السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب يال سودو هذا هلكني وأقول بودكاست أنا وعلي ما أنتم حمرتي وبرنامجك الشيخ محمد عمر هو شيخ كم بدا علماء الديجان كالصومالي ذا والشيخ عالمه هدان سي برنا والشيخ وحكو برتي كان سو jeeda magaalada qabri dahar iyo guud ahaan deegaanka sheekh maxamed isaga iskiin bari doona sheekhiisa koritaankiisii cilmiga meeshu ka gaaray iyo xirtuu kiciyay iyo ciduu ka soo ijaaso qaatay sheekhu waxyaalo badan oo bulshada faa'iido u leh oo inuu wacyiga u baahan in laga wacyigeliyo oo lala hadlo ayaanu doonaynaa maanta inaanu arrimahan aanu kagala sheekaysano sheekh maxamed soo dhawow walaal xaaji cali anfaco waan soo dhawahay maasha allah waana ku soo dhaweynayaa soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay stuudiyoga sheekh maxamed waxaan doonayaa adiga iyo bulshadana daawanaysa inaan isu kiin fasaxo waxaan doonayaa inaad bal arrimihii hadda aanu ka sheekeysanaynay waa arrimo u baahan wacyigelin bulshada qaarkeed in la siiyo run ahaantii waxaan rabaa adigii bulshada inaan isku kiisid ayaan aan noqdo dhegeysta fiican marka golo boodkaas isku soo dhawow waan ku soo dhawahay aniga ka tacriifkaygu waxa weeyaan magaalada qabri daaraan ku dhashay meelaha abaaro 1987 magaalada kolley dhinac uma dhaafin muddo waxaan u malaynayaa 4 bilood ka badan kama maqnayn weligay qabri daarre iyadii iyo aaga baan ku soo barbaaray siiba aaga dulqabow ama hud yaan magaraysaa kol ku noolaa muddo 5 sano reemiyi ahaa intii kalena magaalada qabri daarre guriga ka degan xaskaygu ka degan yahay baan ku dhashay guriga baan ku dhashay eegana dacarurtaydi joogtaa kolka kabtaas guriga ku dhalatay baad eega ku carruur dhashay ku carruur dhalay ha waa gartay marka ruux bilaadanku markuu dhasho uu korayaa aadamiguna cumrigiisu iska yariyaa ummadda rasuulkuna way iska sii maartay cumri yar tahay kolka adigu cumrigeyguna ma yaro eego 30 iyo waxaan jiraa meelaha 8 ilaa 39 magaalada qabdaare kolka ruuxu markuu dhasho waxaanu naqaanaa waxbuu bartaa kolka ama waxbarasho diini ha galo ama tu iskuul waa dhow inagu soo beertay ha galo ama beeyada uu ku nool yahay mujtamacaasi si uu nool yahay hadduu xoolo dhaqatay yahay hadduu beeraley yahay intiiba marka kolka qaybo badan baan ka falgalay anigu kala falgalay bulshada ugu horeyn anoo waxbarasho gelin oo meelaha 7 jira 1994 yaan miyi tagay ilaa 99kii reemiyi baan ahaa geel baa raacayay dadkii dhalay baa geel ugu dhaqahayay reemiyi baan ahaa geel jira reer guuraa baan ahaa ilaa 1999 baan haddana meeshii gurigaan ku dhashay qabdahardi ugu soo noqday kabtaa waxbarasho quraan laga geliyay ilaa adigu 2000 iyo meelaha 3 baan quraan ka dhameeyay isla xilligaan quraan ka dhameeyay yaan haddana qaybtii xalaqaadkii diiniga ahaa ee magaalada qabdaare ka bilowday yaan ku taxmay quraanka aniga waxa ay dhigay macallin la dhihi jiray macallin maxamuud sheekh xuseen oo eegaba nool oo degmada marsin qabalayaasheeda qayb ka mid ah ku nool waxbarashada qaybta magaranaysaa cilmigu waxa weeyaan culimo badan baan magaranaysaa ayaan soo marmaray culimada waxa ugu tun weynaa oo magaranaysaa iyo adigu raggii markaa la noolaa ee uu sheekhaas hogaaminayay sheekh mahad xaaji shukri xafidullah warcaa oo bulsho badan oo mujtamac badan oo diineed ee gaba magaranaysaa hoggaan u ah waxna bara masaajkaas baa xaafadda iyadu isu dhow yihiin oo ugu badnaan 3 daqiiqo loo kala socon oo daris nala ahaa ayaan 2003 tagay ilaa 2016 xalaqaadkii halkaa yaalay wixii ilaahay iga qoray yaan ka qaatay tusaale ahaan aniga markaan xagga waxbarasho qaadashadu culumta carabiyada anigu marka ugu horreysay baa wax ka bilowday nin la yidhaahdo sheekh faarax dayib sheekhaas oo mutacalimiinta meesha joogta ka mid ah oo nin culimo weyn ah marka yaa wuxuu ii bilaabay kitaabka la yidhaahdo ajruumiga iyo laamiyatul afcaalka si gaar ah oo khaas ahaan ay barayay ilaa 3 jeer iyo akhriyay midkiiba anoo halka ajruumigii waxoogaa igu maartay uu yar babaxsan yahay oo ciraabka yar jabsanaya sarfiga yar jabsanaya iyo sheekh mahad xafidullah warcaahu fanniga carabiyada bilaabay fanniga fiqigu anigu iga hordhacay sheekhu markuu bilaabayay muddo iga hal sano ama 8 bilood iyo xirta aniga horreysay 2003 baan ku biiray xirta 2002 meelaha sheekhu ma uu fadhiistay oo darsigu bilaabay marka fanniga fiqiga oo kale sheekh Abdulfataax Minhaaj la yiraahdo yaan ka dhageystay marka laga reebo 3 kitaab oo kitaab irshaad kitaabka irshaadka iyo kitaabka Minhaajka iyo kitaabka Taaliminka 3 marka laga reebo inta kale ee la akhristo Soomaalidu akhristo kabtaas isaga ay ku sheekhaha fadhi ama majlis
markaa uu gacanta ku hayay oo dee jamciyaddii meesha fadhiday uu sheekhu hoggaanka weyn u ahaa ustaadku uu ma garanaysaa dee loo dhiibay baan la soo barbaaray adugu sheekhu wuxuu waday sheekha weyn xafidahullah waraacahu sheekh mahad darsigiisii iyo waxbaridii dee dadka diinta islaamka u barayey jahliga laga saarayey bulshada dee kalba qaybaheeda meeshaasi laga dhaansanayay ama laga cabayey mashrab ahaan marka sheekhan waxaan si fiican uga dhageystay fanniga carabiyada qaybta weliba naxwada qaybta haddana adugu balaaqadu 3 qaybood bay noqotaayoo waxaa ugu horeeya fanni la yidhaahda macaaniga waxaa ku xiga fanni la dhaha bayaan waxaa ku xiga fanni la yidhahda badiic marka 3daa fanni iyo fanniga la yidhahdo adugu naxwadii iyo fannigii tasawufkii adu cilmi meeshaa ciida ka yar yaa sheekha si gaara sheekha weyna sheekh mahad xafidahullah waraacahu yaa nagala kulmay raggii dee xerta sheekha ugu hooseeyey uu ka mid ah ninka isna la yidhahdo sheekh ibraahim fanni isna waxaa kala kulmay caqaa'id si gaara oo uu takhasus u lahaa sheekha sheekh ibraahimku waxaan sii xasuustaa weli qalbigayga ka guuxayaa codad macaan oo qasaa'id oo mutacalimkaasi qaadi jira ama sheekhaas marka mujtamac nooca oo jubaysan oo qalbigoodu ninka mutacalimka ama ninka xerowga jeefe la dhihi jiray aan la toosinin waxaa suurtagala inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam manaam ku arkayo bulsho noocaasaan kolley anigu yaa isoo gardaadisi aan ku wax dhexbarto qalbi wanaagsanayd oo weliba waxaan la iloobi karin qasaa'idkii iyo dikrigii iyo xadradii macaanidii la qaadi jiray iyo ilmadii iyo dadka wada khushuucsanaa ee nin walba ninka kale qalbigiisa iska ilaalinayay kolley anigu maskixiyan way ii saamaysaa markaan aagaa masaajka tagano si qalbiyan baan dee dareenkaygu ragga waa la wada noolaa ega ragga qaarkii dee bulshada iyo mujtamaca ka mid a qaarkood qabriga allah u waasiciye ay god galeen qaarna ay nool yihiin ega culimmadan aan sheegayey sheekh faarax uu ka mid yahay sheekh fatax minhaaj uu ka mid yahay sheekh ibraahim way nool yihiin iyo ustaadka weyn ee meesha jamciyadda nidil bay hogaaminaya sheekh mahad xafidahullah waraacahu kolkaanu jamciyaddaa baan kusoo barbaaray cilmigii dee halkaa la akhriyayey ee kala duwanaa fanni walba wuxuu kolle ilaah iga qoray yaa ku qaatay aniga laftirkaygu anigoo dee arday mutacalim oo meeshii waxbarasho ka watay waxaa jiray xilliyo aan fanni carabi ah oo eega sida kutubta naxwada oo ina maaligu ugu sarreeyo inta meelaha soomaalidu ay akhrisato fanniga sarfiga culumtan kala duwan ee balaaqada mantiqa carudka iyo qawaafida aan ku akhriyey culumta carabidu waa 12 fanni bay dhahan adu 9 fanni oo ka mid ah naxwada sarfiga balaaqada 3 fanni ah carud iyo qawaafid 7 mantiqi luqadii oo kitaabkan ugu weyn Soomaalidu inta ay akhrisato qaamatul xariiriga la yiraahdo ibnu duriidka laga bilaabayo iyo mucallaqaadka 2 kitaab oo laabitul ajam iyo laayatul arab la yiraahdo laga bilaabayo adugu kabtaas alxamdulillah rabbil caalamiin wixii laga qoray baan ka qaatay abaar 2016 markii soo gaadhay heer baan yeeshay magaalada Qabdaaroon waxbarasho kaga maqnaa baan kolka dib ugu noqday oo eega nin iska magaalo joogaan intaa kadib waxaa jiray 2015 sheekh Cumar la yiraahdo Allah ka raali noqdo inay gaba saaxiibanahay oo aan jimcadeeda adugu meel isugu nimid yaa wuxuu ka bilaabay kutubta ummahaatu sita la yiraahdo masaajka markazka jamciyadan tabliiq adugu kutubta sheekhaas ijaazi iyo dhageysiba waa kaga qaatay si qarsoodi xaalado iyo duruufo jiray marka waxaa kaloo jiray 2017 sheekh la dhaho ibn labuun kucaana shamxad iimaan yaa wuxuu bilaabay kitaabka la yiraahdo irshaadka iyo manhaajka si dowra ah uu akhriyay marka kutubta umaastahaba waagi hore 8 bilood baa lagu akhriyay kuwana 4 bilood buu sheekhu ku akhriyay sheekha aan kulli waagi hore maqli jiray yaa isna la kulmay oo wixii aan kala kulmay waxa uu waaweynaa kitaabka irshaadka iyo manhaajka iyo wasiyatul jurjaani wasiya la yiraahdo iyo adoo kitaab yaro qawaacidi iyo waxbaan ka dhageystay marka sheekhaasna wuxuu ka mid yahay culimadii aan wax ka faa'iideystay guud ahaan sheekh maxamedow imsa sanaad culumta diinta iyo baranaysay ama wax baraysay kolley culumta waxbarashada diinta muddo adugu 26 sano ah yaa ku dhex jiray muddeega 7 sano ah mushaar baan ku qaadanayay oo qaadli baan ahaa marka waxaan baranayay qadaha ka faa'iidayay marka tusaale ahaan kitaabka akhrisato manhaajka ama kitaabka irshaadka wixii waa sheeko lagu sheegay
sheekadii marka inay maxkamadii lala fadhiisto xukun la rido ma fududo waa practical loo filiyo ama bilficil kolka waxa weeyaan waxaa iga kordhay wax weyn wada markii aan xarug ahaa ama ardayga mutacalimka aan ahaa wax baranayay iyo markaa dee masaladii bilficil aad u samayso oo intaad warqad soo qaado oo aad wax xariiqdo oo haddana wax xariiqdo oo qaadin noqoto oo haddana in musajil la yidhaahdo diiwaangeliya ama registrar lagu dhaha luqadan kale aad la kulanto oo haddana ninkii meesha xukumay ee camiidka ahaa ama guddoomiyaha aad hawshii la dhexgalo ma fududo midaas baan kolley ka bartay tajribada waan ka qaatay maxkamadda intaan ku jiray waxaa kaloo bartay nidaam ay wadaadadu iskaga xoogsadaan oo carruurana iskaga korsadaan oo la yidhahdo xaqu qalam waxaa weeyaan nin baa nin nabar ku dhaafanayaa markaa waxbaa laga qaadaya laba ruux baa isdiliyo soomaalida waxay ku maamaadeen wadaad heer nabada waxba oguma jiraan ama waxba dan uma aha deerka haddii ninka naagta faro waa la wadwadi oo halba haddii la doono laga dhowriyo haddii doono waaba loo qiilday hadduu nin dilo ma garanaysa ama ruux le waxyaana warre la isku dhafto wuu xaqi haddii ma garanaysaa ruux dhinto hadduu doono wuu yaasiimi gabta dhul u doonani kolkaa wadaad waxay dhahaan soomaalidu reer nabada dan oguma jirto marka taa laftirkeeda wadaadadu ku coogsadaanna intaan kolley qaldahan ku jiray baan barto dee qaabka inaad kitaabka minhaajka intaad dhegaysatay ama fiqigii dee furuucul fiqi baa la yidhahda waxan culumtu way fiqigu kala qaybiysan yahay 3 qaybood wey tusaale ahaan ninka eega xerowga ah ee ardayga ah maxaa la baraa oo culummada Soomaalidu yaqaanaan in ninka looga bilaabo wax la yidhahdo safiine madhabka shaaficiga in Soomaaliya shaafici way haysataa madhab shaaficiya sax madhab markii lagu leeyahay waa wado sharciyada islaamku waa badweyn waa muxiidul hindi kolka meesha badweynta ninba faham buu galaya meesha in la dadka la fahansiyo u baahan waa halka Soomaalidu waxay dhahdaan duul culimo qastay yaana culimadu wax ma qasin faham iyo culimadu ku kala aragti duwanta fahamkuna ninka culimadu intuu meel iska fadhiisto oo wax isla hadlo ama wax soo sheego ma qaadanaye kitaabka quraanka iyo fahamka laga qaata ama daliil hadii lagu dhaho shaygan maxaa u daliila sida yaa wax xalaalaya wax xarimay ilaahay way xaqiiqatan marka yaa daliilka xaga laga keena waa kitaabka quraanka haddana waa sunnada rasuulka sallallahu alayhi wasallam haddana qiyaas ijmaac afarta culimadu way isku waafaqsan yihiin adiladu inta ma dhaafaysaa haa bas afartaaba isla ogolin marka cilmiga nooca waxaa la yiraahdaa usulul fiqh yani usul waxa laga wadaa lafdigan usul waa jamcu aslin waa jirididii waxan dhalay weey مثلا أصل الحال ده روح كود على وأصل كادي أبين آدم أبي أديك كود على أديك الله فركاجة أصله باعتبار إن أديك ما قرنا يسائل المدرسة باعتبار إنه كود علينا فرع واحد فرع مع هذا وعلانوي أما وترى نفس ماله هذا الله شاقه مركا فروع الفقه وحال هذا وحنص في كتاب كسفينها مركا لقى باللابو إلا صومالو يجي آدم مرة أفتبه منهاج كي إرشاد كي إياه كتاب كان منهاج كه دور شرح له مغني إياه كتاب كتحفها إياه نهايه مرة عفان حاجة فروع الفقه مع الأصول الفقه دقيقة يعني أدلة دقيقة سيدا كتاب كان وين مجموعة إمام النووي وبالعبي marka in dadku wax kala fahmaan waa muhiim waxa jira wax la yiraahdo qawaacid fiqh qaacida macnaheedu waxa weeyaan waa xeer ama saldhig kolka qaacidada waxa weeyaan waa yani sharcigi ba waxa la qaybinayaa masaadir yar yar oo kooban oo furuucdi kala tagsaneed ku soo jamcanays yaa lagu siinaya tusaalahan waxaa lagu dhihi almashquul laa yushqal wax mashquulsan lama mashquuliyo wax yacni waxaya tusaale ahaan masalada raanka oo kale way soo qaataan markay xaruhu marayaan kutubtaa soo qaadanaya de dadku xaruhu culumadii dee mustaqbalka weeyo ruux markuu ardayda hadhowna dee mucallim buu isu bedelaya iyaga waa mutacallim marka fiqhigu waxaa la yidhaha walaale saddexdaa qaybood yuu noqdaa أصول الفقه فروع الفقه قواعد الفقه أنا قاعد أقول لك الصومالي نهاي فروع الفقه جاي نقبله صفينه وحيد هلا معنا صفينه دروبي راد بديعي مختصر أبشجاع بافلي ابن قاسم كتاب زبد كايو
isbedku markii hore nagu badnayn markii halka la yimaado minhaajka loo imaan minhaajku kitaabka minhaajku waa qaamuuskii madhabka shaaficiga eega markaynu joogno deegaanka Soomaalida ama Soomaalidu say u badan tahay kitaabka minhaajka iyo shuraaxiisa baa la dhawraa kitaabka irshaadka nina sharxkiisa iyo la iskuma sii mashquuliyo waa hal xidhaalay dhahan qaarkood marka qawaacid fiqhi baa isna meesha yaala oo furuucdan fiqhiga ururinaya muhiimadu waxa weeyaan usul fiqhiga soo socda صح meesha masterka ee madaahibtu ka kala baxayso ama ka kala leexanayso waa usulka imaamiyada madhab macnaheedu waa meel la maray waa dhabe waa wado ama tigitaanba luqadan carabiga dahab yadhab madhab marka la dhawro ninka de ardaygu garanaya luqada carabiga yaqaan sarfigu dhahaba yadhabu madhaban madhab tigid makaanu tigid waqti tigid taasoo kale u laqmeynaya luqada carabiga saas ba noqonaysa Soomaaliga saas buu jawaab ahaan noqonaya marka madhabkaasi oo ku qasbanaa inaan raacno maxaa inagu qasbaya tusaale ahaan mobile baad wadataa diyaarad teknolojiyadda waa lagu kala horeeya nin mobile ku soo saara oo teknolojiyaddan waa dawladaha waaweyn oo sida gashantan waxaan dhahan majlisul amniga qaybtan de fitooga ay leeyihiin yani dawladda maanta fadhida dawladda uu maanta Putin hogaaminayo iyo Trump hogaaminayo iyo talaga Faransiiska lagu hogaaminayo ama Turku Rajab Tayyip Erdogan hogaaminayo awood waxay u leeyihiin inay teknolojiyad soo saartaan asaninka Afrikaanku uu isdilaya qoriga akayga 47 kun isku diraya awood ku hagaajista oo ku soo saartana malaha marka madhabku tusaalahan waxa weeyaan inagu wax ma soo saari karo fahankeenu wuxuu ka gaaban yahay quraanka intaynu baranno aynu raacno si iyagu u dhahan mooyaane inagu inaynu daliilka si toos uga soo saarno aad quraana waxaas le ayad waad fahantay qaabka shayga uu soo saaraysi yani haddaan si kala hadalka u dhigo ragga madhabka sameeya waa mujtahid waxaan ugu horeeyay Abu Xaniifa wuxuu sheekh u yahay sheekha la yiraahdo Imam Malik wuxuu sheekh u yahay Imam Shaafici wuxuu sheekh u yahay Imam Ahmad bin Hanbal marka saas bayna u kala weyn tusaale madhabkan Imam Abu Xaniifa madhabu ra'yi bay dhahan culimadu mar badan marka la sii yimaadee culimadu shariicadu waa badweyn oo waxa weeyaan waa la wadwadaya oo qalba si loo rogaya soo maaha يعني markii la wadwadaya daliilkii iyo fahankii baa la rogrogaya hadal baa soo dhacay ayad quraana aadaas banaasikh ba mansuukh ba fahankeedu muxuu yahay luqada carabiga grammar ahaan maxay keenaysaa sarfiga markii loo dhawro naxwi ahaan markii la dhawro maxaa ka imaanaya eray bixinteedu maxay tahay yaa la isku qabanaya iga tusaale ahaan hadii adoo xaaji cali anfacaan ku dhaho warcagaha wax ka day cagaha wax ka day maxaa laga wadaa deer ma ordba ma cagahaaga wax ka fiiriba de labadii wax timaashaa soo ma مثلا تصارحان لفظ قرئ يا قرآن كجرا ذهبت يكون كل أرتدوية قار قرئ وحلوجة كذا وده طوري قارنا واحد لفظ قرئ وحلوجة كذا حيد كيبا مركب حاجة يعني اللغة العربية بالله قولها كل كا حويان مذاهبته ساس بيسود والسعودان مذهب كا الذي ورأيه وحلقة وضع لمدي وانجلين فنج حديثك صالحان أحمد بن حنبل سيدا إيجا حديثك ولا صعد مذهب كيسو مذهب كحنفي ولا ما صعد وأحمد بن حنبل مذهب حديثك ولا الديوان قري لا أوريي يوم قرنا سايي وحقري إيجا كتاب كيسو وين مسند كلي هذا كله فرتني دور كون با فرتني كون با كو قرنا حديث marka bulshadu waxa weeyaan inay wareerto maaha waa in wax la barto bulshada wareerka waxa ku keenaya oo laga yaabaa wareerku wuxuu ka imaanayaa مثلا deegaanka Soomaalida waxa laga haystaa madhab Shaafici madhabka Shaaficiga bayna ku indhaysannay madaahibtan afartuuna salaf xilliga salafka dhacaan xilli salaf waxa la yiraahdaa 300 sano xilliga rasuulka markii laga soo bilaabo cali sallallahu alayhi ku jooga marka waxaan tusaale u soo qaadanaya oo cadba oo madhab ay ku kala arag duwan yihiin nikah haye si ugu kala duwan waxay ugu kala aragti duwanaanayaan caliyow nikaaxu madaahibtu markay fahanka culimadu xadiis ka dhowreen kitaabka quraanka markay dhowreen
ninba dhan buu ugu dhuftay tusaale ahaan innagu haddaynu soomaalina shaaficiyaan haysanaa soo maha waxaa weeyaan guur markuu dhacayo 5 tiir waa in la helo nin waa zawj gabadh waa zawj labadaa khilaaf baaba ka taagan laftarkooda oo ma insi baa mise waa jinni cali ma gabadh jinni u guursan karaa soo mise gabadh jinniyada haa nin insi ay guursanayso waa masala khilaafiya bayna culamaa madhabka shaaficiga dhexdiisa khilaafiya ku tahay waa labadii rugno ugu horreeyay waa zawji iyo zawjadii yacni cali waxaa u bannaan inuu gabadh jinniyada guursado qaar baa culamada halkaa taagan waa labadii tiir ugu horreysay soo ganaysa shaaficiyadu waxay shardiyaysaa wax la yidhaahdo weli gabadh walba waxaa meherin nin la yidhaahdo ninkii dhalay haddii kaa la waayana kii dhalay haddii labada kaa la waayana walaalkeed oo shaqiiq kii laga jeexay ah oo kaa haddii kaa la waayana ku dhalay kii la walaalkaa adeeradeed adugu halkaa bay isdaba gelayaan fiqigaa faahfaahinaya furuucu fiqigaa faahfaahinaysa waxaa kaloo shaaficiyadu taagan yihiin markuu guur dhacayo waa in la helo laba maqraati waxaa kaloo shaaficiya taagan yihiin guur markuu dhacayo waa in la helo siiqo waxa weeyaan caliyo waan kuu meheriyey waan aqbalay noocyo badan bay yeelataa ilaa 6 qaybood bay siiqadu yeelataa adaa wakiil soo dirsan karo aniga gabadha dhalay baa wakiil dirsan karo weliga ka ahaa kii loo meherinay baa wakiil dirsan karo waa sheekadii ragga qaarkii uu ku dhaco ila meeraysa la yidhaahdo ninkan dee fiqiga furuucul fiqiga u akhrisan inuu ku khatalmay marka shaaficiyadii 5 tiir yay nikaaxa u xiraysaa weligan kolka aan dib ugu soo majiiro weligu mar waxaa jira gabadha hortiisa lagu meherin oo ilaa 20 suura ay dhigaan shaaficiyadu tusaale ahaan مثلا ninkii weliga ahaa ee gabadha dhalay yaa yidhi gabadha qoriba ha la keeno hal hibaa ha la isiiyo cadli bay ka cabiraan wuu diiday gabadhi ma meherinayo wey horteeda lagu meherin marka 20ka mas'ale adigu cadliga ka mida markaas waa mar ay wilaayadii dee weliga ka guurayso hadduu yidhaahdo waxaa isiiyo wixii lama hayo la yidhaahdo oo uu diido gabadha waa lagu hortiisa lagu meherinaya labaatan masale adigu shafaqaadooda way ka badin karaan laakiin adigu 20 masale inta badan ku taalla eegaan hayno marka masaa'il waxaa jirta wilaayada ruuxa wilaayadaas marka waxay u guuraysaa nin la dhaha qaadi baa wax meherinaya gabadhaadi baa lagugu hormeherino waa madhab shaafici oo in la meheriyo adaa diido waxaa tiri xoolaha laygu siiyo xoolaad ku xidhayo marka wilaayadaadi ama jeelka lagu taabay ama miyir dabool baa koomad ku jirta masaa'isha waxay ka mid tahay gabadhii dee nin baa u baahan tahay hadduu markaa koome ku jiro wadaadkii dhalay ama ruuxii weliga ka ahaade dee wilaayadu way ka waxa weeyaan waxaa la samaynaya qaadi baa loo geynaya oo koomada ku jirada waxaa laga wadaa iqmaa carabiga lagu dhaha iqmaa miyir dabool ama waa koome marka wax isiiyadaas waa miyir dabool baa loo bedeli may 20ka mas'ale weligu gabadha ma garanaysaaye laga meherinayo isagoo nool waxaa ka mida wax isiiya cadliba carabiga lagu dhaha oo ku xidhay shardi ahaan waxaa ka mid ah masaa'isha 20ka ruuxiiba gabadha dhalayba inuu jeel ku jiro adigu mas'uulka ka ah dhalay baana ku dhihin waxaa kaloo ka mid ah inuu miyir dabool ku jiro gabadha nin bay u baahan tahay miyaa la sugi maayo marka qaadi baa loo guuraa masaa'il waxaa jira marka ilaa 8 iyo ka dhigaan oo iyaduna wilaayadu ay guurto waxay kaga guuri kartaa matalan wilaayadu wad waalata ama khabal waa isku dhaxyaacday baa kugu dhacay ama adoon baaba tahayba ama faasiq baa tahay gabadha ninka dhalay waa nin jaadka cuno oo sigaarka cabo oo wax walba isku kharibayo oo ciyaal suuq ah kolka waxaa dhihi wilaayada aabbaheed ha ka guurto ha u guurto aabbihii oo awowgeeda faasiq bay ku tutugaa awowgii noolyahay haddii kale dee walaalkeed bay u soo guuri si kale haddaan hadalkaa u dhigo dhib yar masaa'il waxaa jirta shaaficiyadu inaan weli bay wax ku xidhaysaa soo maha 20 ahoo ninkii gabadha dhalay isagoo jooga 20ka mas'ala qaadigu uu meherinayo masaa'il waxaa jirta 8 meelaha qaarkoodna wax ku dardaraan waa laga yaabaa ninkii dhalay oo uu joogo wilaayadii ninkii ku xigay yaa u guuraysaa midan oo adeerkeeda gabadha oo ade ninka gabadha dhalay aabaheed baa ku xiga adeer ma joogo adeerka mar dambe baa loo yimaadaa tusaale ahaan ninkii gabadha dhalay waa faasiq gabadha yaa inoo meherin gabadha waa tan oo guriga inoogu jirtaa walaalkeed walaalkeed inoo meherin maayo waxay inoo meherin ninka dhalay
awowgeed Awowgeed. Ha, awowgeed hadduu joogo awowgeed baa la wasa ها awowgeed hadda aabba dhalay wey awowgeed hooyo dhalan meesha waxba isuma ahaba haddana waxaa ku xigay de walaalkeedii laga jeexay ee shaqiiqii hooyo aabba ay wadaageen kolka waxaa ka mid a masaa-ishaasi ruuxii wuuba waa garanaysa uu isku dhexyacay khabal baa ku dhacay waaba addoonba dagaal baa lagu qabtay iyo gaaladii muslimiinta wuuba yar yahayba yar yahay waa la mid marka gabadha de ninkii meherin lahaa baa yar fahano waa walaalkeeda ka yar soo ma garanaysa kolka adugu tusaale ahaan marka de masaa-ishaasi furuucul fiqi baa lagu faahfaahinaya adoo hadalka waxaan kusoo xasil garaynayaa weliga shaaficiyada taagan xanafiyadu waxay taagan tahay weliba looma baahno gabadhu iyada ismeherin oo isku filaan haddii dooni mararka qaarkood waa laga yaaba shard inay ka dhigaan madhabkooday ka faahfaahsantay adu weli looma baahno iyo af cad ku dheheen nimanka la dhaha maalikiya waxay soo istaageen makhraati baa looma baahno dib intii gabadha la iska guursado oo weligeeda laga mehersado iyo aayar waxaa la yeeli makhraatigana dib baa laga samaysa waa warcad soo ma meelaha mawqiftaaba la kala istaagay xagga lafdiga siqada la isticmaalayo xaggaasi waa weligii iyo makhraatigii mawaaqifta la kala istaagay weli waxaa weeyaan weli looma baahna xanifiya taagan kuwii kalena weli baa loo baahan yahay madaahibtii kala dee marka makhraati looma baahno dib baa gabadha makhraati looga samayn karana waxaa taagan maalikiyo waxay isku khilaafsan yihin xagga siiqada macala waxay leeyihin tusaale ahaan madhabka eega shaaficigu iyo xambaliyadu waxay taagan yihiin laba lafdi un baa wax lagu guursan karaa waan kuu guuriyey nikaax lafdiga iyo ziwaaj taswiij labadaa lafdi waxaan ahayn siiqa ma noqoto tusaale ahaan gabadhaydii baan ku siiyey guur ma noqonayso shaaficiyada agteeda iyo xambaliyada laakiin maxay taagan yihiin maalikiya xanafiyo haddaan dhaha cali aan ku dhawo cali oo gabadhaydii waan ku siiyey waxay leeyihiinba waa siiqadii waa la helay kolka masale yar iyaduna dee raalli ka tahay markaa hadda haa iyaduna hadday raalli ka tahay markaa may darradaha waxay ka taasi waxa weeyaan sharcigu dee gabadhu ega madhabka shaafici uu kala qaadayaa oo gabadha waxaa jirta la qasbi karo gabadha hadday yar tahay oo ma garanaysaa baalaqa tahay oo yacni garoob ahayn taas yacni dee iyadoo haddayna dee balaayo sii samaynin aabaheed baa u talin kara gabadha markay garoob tahay baa idan la weydiiyaa madhabka shaaficiga iyadoo diidan baa la meherinaya iyadoo gabadhaada ku diidan tahay baad ninkaa doontay aad u doortaa dhig guurso haddayna haddee wax dee si waaliya samaynin oo gabadha bikrada sideeduba idankeedu waa aamus xadiis baa ku timid gabadhan dee hayibadana waa gabadh waayo aragto waa inay wax fasaxdo xishood badan ma laha yacni kolka waxa weeyaan waa sidaa saas buu ma garata fikriga noqonaya madaahibta qaar waxay aaminsan yihiin xagga in gabadha iyo wiilku hadday soo gel yihiin iyagu okay ay isku yihiin ama loo baanayn makhraati iyo waxba ay ismehersan karaan haa tusaalaha kolkaan soo wada waxa weeyaan ummad soomaaliyeed baynu nahay madhab shaafici aynu ku dhalannay magaaladan jigjiga ninka ku nool ee gabadhiisii lagu ma garanaysa agtiisa lagu guursaday ee meherkaa loo soo maray wadaad baa horta samaynaya waxaan wadaaddaa sameeya nin shaafici ah wuxuu iska samayn awood wuxuu u leeyahay aqoontiisa waxaa awood u siistay madhab maalikiya gabadha inuu kugu meheriyo ku xanafiya inuu kugu meheriyo ku xambeliya inuu iska raaco labada dhalinyara way isu baahan yihiin shaa waa isu haysa xoolo lama hayo waxaa weeyaan wadda nasukaan xalaalaysaa taalla kolka nin culumaha wuxuu samaynayaa gabadha aabbaheed oo qolkan ku jira inuu wiilkii gabadha intay isula yimaadaan uu isugu meheriyo madhabkaasi kolka bilaa weliyiin ee xanafi ah iyo shuruudihiisi iyo wuxuu ka aaminsanaa iyo garashadiisi qaadanaya wixii uu qoran yahay soo ma garanaysa kolka sidaas bay labada ruux heer ku noqonayaan waddada nooca ah kolka lama dhihi karo innagu waxaan u naqaanaa khudbatu sira shareecada islaamku labada ruux way isu mehersan yihiin marka shareecada islaamka hadda wey ugu madhabka shaaficiga kuma dhihin caliyow waxaa weeyaan ruuxu inuu kala garto madhabka shaaficiga ama deegaanka soomaalida mustaqihiisa iyo mustaqiyaha ka shaqaynahaya ma garanaysa oromiya waa inuu kala garanayo ama mustaqiyaha ka shaqaynaya soomaaliya oon derisna ama ma garanaysaa baasaboor oo kaba weyn oo madhabka madaahibtii oo kale ah oo caalamka o dhan lagu marayo baasaboorka eega australia oo kale ama america oo kale caalamka dowlado badan baa caalamka lagu maraya sooma oo kuwan dadku ay meelaha oga dhacayaan ay u daadanayaan marka shareecadu waa noocaayo labada ruux
hadday sideeduba laba ruuxoo bini aadana labadooda gudnin istaabtaan waxaa yaala laba mid un ama waxaa yaala meher ama xad marka gabadh labadaa ruux ay isu tagaan meherku wuxuu ku imaanayaa waddo walba oo culummada islaamku ay fasaxeen kii xanafiga kii maalikiga kii shaaficiyadu aaminsanayd oo ugu adag ba madaahibta kii xanafiyadu aan xambaliyadu aaminsanayd lidaalika waxaan ay soomaalidu eega leedahay meher xad qaarkoodna waxayba dhaheen horgal lagu dhici karaa laba ruux isna isugu tagta in la helaan oo markii dambena waa laysu meherin layidhi laase waddo sharciga intii labada ruux looga helayo culummada islaamku ay qabtaan madaahibtu ilmaha meeshaa ka dhashaa waa ilmo xalaal ah waa nasiib gabadhiina meher baa waajibay meher dambe oo kale meherkii xoolaha baan ka hadlayaa kii nikaaxa kama hadlayo kii nikaaxa waa soo dhacay meherka kale fahano meher anu kama wada gabadha haddii la meherinayo tusaale gabadh baa waxaa la meheriyey bilaa weliyin gabadh baan isjeclaana tusaale ahaan anigu namay rabtaa haa na waxba mahaya waan jeeb maranahay magaalan jigjigana waan joognahay maxaa talaa horta in adar waan ku baahnahay warana war hebelow saaxib barkaalayo warba nisukaan gabadha nisukaan meheri ama garab ha haato ama hadday dooni baasha haato madhabka shaaficiga waan ka gudbay abeed baa doola magaalada jigjiga iska jooga gabadhii labadii ruux baa sidaas bay heer ku noqdeen maxkamadda madhabka shaaficiga maanta xukumaysa ee fadhida deegaanka soomaalidu labadaa ruux way kala eryi doontaa ina waddadii madhabka shaaficiga la iskuma guursanin waa run waad ii sheegtay sameert sax wey laasa labadaa ruux sina mayna ku dhicin dee madhab kale baa aqbalaya madhab kale aqbalaya maadaama madhabkaa kale aqbalaya raggani ay isugu meheriyeenna gabadhan mar walbaay ilmaha ay dhashaa waa xor isu tagiina xalaal buu ahaa waxaa weeyaan xadiis dhahayaa jira dadka magarasay difaaca udru lxuduuda bishubhaad meesha shubha taalla shubhadu waa waddada kala duwan ee culummadu fahankeedu qaadanayaan weeyaan kolka bulshada waxaan u sheegaynaa ku baraarujinaynaa in la kala fahmo maxaa zina ah zina waxay u noqon kartaa oo nin iyo naag isku heshiiyey labadooda intay heshiiyaan ku heshiiyeen inay isu galmoodaan ee kolba hadduu nin culumaa meesha soo galo ama makhraati yimaado weliba hadduu dooni soo imaanin ama weligii iyo ay salaan nin culuma ah hadduu dooni makhraati usoo imaanin haddee waddo shareeco islaam ay noqon masale waxaa jirta aan kolley ficnayn dadka dhegahooda in lagu tuuro oo kutubta shaaficiyadu furuucdooda ay qoraan nin baa gabadh la baxay waa israaceen masaafa isla tageen markii masaafada laisla tegay yaa laysu baahday xagee meher inoogu dhowo masaafa dadka culummada wax sukan meheri lahay dad baa halkaaba inoogu dhowa tusaale ahaan anadar waa kuu baanahay wilaayada isii ruwaan ku siiyey isu kaa meheriyey kutubta waxay furuucdu qorayaan shaaficiyadu oo hoosta ku qorayaan sida kitaabkayga tusaale ahaan waxaan soo qaadan karaa tawshiix ay dhahaan ibn qaasim ku sharxaya labada ruux halkaa inay reer ku noqon karaan hadda waa laba ruux oo keli ah labadoodii waa labadooda keli ah oo xaggee ka timid bilaa weliyin yaa qabay xanafiyo bilaa shuhuudina yaa qabay maalikiyo oka masale laas ummadda lagu kharibi meehee oo masaladu dhalinyaradu ay samayna waa masale aan u sheegnay dadku inuu yacni loogu tusaalaynayo fahanka ay culummadu shareecada tadqiiqiyaan labadaa ruux markay dad meelay joogaan tagaan way ismehersanayaan madhabka shaaficiga ah mar kale inay isuma mehersanee madhabka shaaficiga markii laga eego haa dib baa la isugu meher haddii laasa sidaa ay ku tegayaan oo madaahibta kale la taqliidsanayo ama la raacayo waa sideeday kutubta ayaa kitaabka tawshiix u dhigaya sheekh maxamed waxaa ka yaabi in la isku wada yaaci doono meel la isku yaaci maayo waa uga digaynaa oo dhalinyarada waxaan leenahay masalada ayna si khaldan idiin gelinoo masalada kitaabka tawshiixu markuu dhigaya tusaale ahaan sidaabuu u dhigaya waa masalatu daruuro waa masalatu ma garanaysaay xaalo wey kolka lagu kalsoon waa dhaweynta deegaanka kolol shanqara laga yidhi baaba jirtayba kolol dhaweynta waayaal culummo deegaanka timid ay fatwo ka soo saareen baaba jirtayba oo la isweydiiyey kolka hadalku wuxuu nala dheeraaday waxaan uga socdaa aan wax fahanno diinta la barto aan diinta baranno aynu xareyno cilmigu waxa weeyaan waa min almahdi ila laxdi bay culimadu dhihi jirtay dharabta
ama adoo dhabta hooyada ku jira ilaa geerida meel ku dhamaada ma laho nabigana waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam qul rabbi zidnii cilman kolka waa inaynu weligeen dee tacalumkii iyo tacliimkiiba ku jiro masalada kolka xagga nikaaxa madaahibtani ku jiray oo inala durugtay fahanka ay culummadu si ugu kala tageen arrintaas baan tusaale ahaan soo qaadanayaa oo dee ruuxii qalad fahmina waxaan leeyahay dib u noqo oo kutubta balbaadh markaad madhab haysato wadaad intaad culummada ku xidhan tahay kitaab la yidhaahdo minhaaj ama irshaad ama intii ka hooseysa madhabka furuuci shaaficiyada aad wadato dee shareecadu intaa un ma ah shareecadu waa badweyntaa ay culummada islaamku ku kala isku riixayaan ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabuk walidaalika khalaqahum khilaafku waa dawa sunna kowniya wey fahankii baa laysku garamaraya kolka xadiis waxaa jira naftirkiisa dhahaya ikhtilaaf ummati raxma culamada qaarkood madhabka xagga fahanka u dhigaano isgarashada fahanka kolka shareecadu waa diin saamaxaad waa diin dadka aan cidhiidhiyeynin waa diin sal ballaaran waa diin badweynta adduunka ee hindiya oo kale oo indian oceanka ka ballaaran marka saas baa rabay madaahibta inaan u ifiyo deegaanka madhab shaafici laga haystaaye bal madhabka shaaficiga inaan ku mintidi karo aan isku dayno haddii kale aynu xambaliye iyo hebelow gallo hadda wareer yaa ina kala mari taarikadii deegaanka haddii taarika kale isla deegaanka dhexdiisa laga sameeyo haddana laba taarika loo kala bixiyo ama magaranaysa mustaqihi oo haddana laba nooc sii kala noqdo ama hogaankii dalku uu laba saddex u qaybsamo dee ummaddii way lumi nikaaxuna waa shaygii asalka ah kolka bal madhabkan shaaficiga aynu ku soo barbaaray bulshoy aynu haysanno madaahibtaa kale culimmadu sheegayaanna ma khaldana nin bisin la-aan ku tukanaya haddaad arto ma khaldana laase deegaanka loogama baahna dee bisinkaan baa la akhrisaa bisinku waa faatixada aayad ka mido oo waxaa weeye faatixaduna rugmi bay shaaficiyada u tahay kolka halkaas baan fahanka yacni bixitaanka madaahibta tusaale ahaan aan uga tegayaa waxaan u gudbayaa صح caqabadaha maanta deegaanka soomaalida yaala ninka baranaya diinta islaamka deegaanka soomaalida maanta jooga maxaa sheekh maxamed oo markaa caqabadoo hortaalla ninkii maanta diinta baranaya ama muxuu la kulmi karaa wuxuu la kulmaya caqabado adag haye caqabadahaasi waa caqabado ku salaysan weeye nidaam xisbi marka nidaam xisbi ilaahay waxa weeyaan dadkan waa dad muslimiin ilaahay magac buu u bixiyey huwa samaakum almuslimiin suurat alxaj ilaahay magac inuu yaqaano dad muslimiin aanu nahay oo inuuna kala aragti duwannahay oo ilaahay baa aragti duwanida inooba fasaxay magacaana wuu ina jamciyaa magacyo kolka daari ah jira oo dib ka yimid matalan tusaale ahaan magac xisbi ama kama dhigna magaca xisbigu inuu shareecada khilaafsan yahay laase bulshada maanta dee ku abtirsata leh laga yaabaa ficil ahaan inay shareecada islaamka ay ka bixinayso sawir aan sax ahayn tusaale ahaan magacyo kitaabka qur-aanka laga soo ishtiqaaqday oo kale tusaale ilahay wuxuu leeyahy waxtasimuu bixablillahi jamiican xadhigga ilahay qabsada dhammaan qayb maxamediyada ka mid a ama muslimiinta ayaa waxay la baxeen ictisaam way nool yihiin qayb kale aayad qur-aan ay isla dhowreeno tabliiq ereygaa bay la baxeen yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk ereygaa balliq ninka carabiyadu dee ereygan balliq waa waxa weeyaan waa emergency gaadhsii xaguu ka yimid tabliiqdii ballaq yuballiqu balliq tabliiq gaadhsiin weeye macnaheeda maba fogaba jamaacada tabliiqu xilligii la aasaaso 100 sano kama badno sheekh hindiya asaasay maxamed bin ilyas waxaa jira qolo suufiya la yidhaahdo suufiyadu iyagu aad bay u horreeyeen ama turuqu suufiya culimadan suufiyadu anu waxbaan aaminsanayba eega adduunka inay kaba dabargo-een oo yar yihiinba siftankii noocaa dadkii lahaa waa la sheegan karaa laas magaciina waynu wadan karaa culimo la heli karaba ma ahayn culimada diinta islaamka u gurmatay u halgantay taariikhda leh wax iska dhicisay wax soo ahayd ragga ahaa bay ahaayeen dad adduunyana ma ahayn way yar yihiinba dee waddadii inaynu hayno magaciilaase waxbaa ka baaqi ah duruqda way dhisan yihiinoo way jiraan magacii waynu sheeganaynaa
ragga dee hoggaanka u ahaana rag waxay ahayn adduunka islaamka ku suntan nidaal halgan ku suntan oo diinta islaamka kor u qaada ama tacliim ama tacallum ama halgan markaa dee dad cadow leesayo diinta islaamka soo horjeeda lala dagaalamay ama iyada laftirkeeda dadkii dee fahanka khaldan ka qaatay ajuuba ku habboon la siinay marka xaaladdu ma garanaysaa waa sida oo noocaas bay u kala ajandaysan tahay sidaa iyadoo tahay sheekh maxamed oo deegaankeenna ay dadka dhalinyarta wax baranaysa ee diinta baranaysa iyo xeerta madaahibtan kala duwan ee aynu hadda ka sheekeynaynay caqabaday kala kulmaan haa way kala kulmaanoo waxaan eega sidaa ugu sheegaya waxa weeyaan qaabkii caqabaddu waxay noqonaysaa ninka tusaale ahaan ku soo barbaaray jamaacatu tabliiq iyo ninka ku soo barbaaray jamaacatu suufiya ama jamaacatu turuq dariiqa ku soo barbaaray waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maamahdaa dhurwaa iyo dhalan dhexdooda warxun baa yaala isagoo labada nin laga yaabo inay Shaafici isla yihiin oo Ashcari caqiid ahaan isla wada yihiin oo laga yaabo magacan duruqda hal baa yar fiican in la iftiimiyo Shaaficigu waa madhabki Ashcariguna waa caqiidadii aaminaadii shariicada islaamku caqiidadeedii qaabka u dhigtay culimada islaamka u dhigaan dariiqaduna waxa weeyaan waa cabitaan dariiqa sidaad haddaad maqasho waa nin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga intuu ku camal falay xalaal meerad iyo awracnimo meesha ugu sareysay aaday way quraankii buu bartay sunnadii buu bartay adawaadkeedii buu bartay dariiqa nooca bay ahayd kolka labadii nin iyagoo kala fogeyn yaa waxa laga yaabaa oo caqabadaha dadka haysta niman saldana isku haya inay ardaygii de maskaxdiisa kuma falle ay tashwiish lagu furo oo waxaad arkaysaa bulshada deegaanka Soomaalidu nin masaajid isagoo ag taagan la aadaamay masaajidka ku tukan maayo masaajid u jira 1 kiiloomitir buu kacay ama 1 kiiloomitir oo maxaa dhacay ugu tukan lahayd masaajidka laga aadaamay ugu tukan yahay isku xisbi baan ahayn masaajidda iyo salaadaha ma arrimo noocaas ah dhex yaala dabcan dhalinyarada waxaa fahmaysa waxa laga yaabaa ruuxu dee markuu bulshada ka mid ah anigu dee wadaadna waan xarunimana waan soo maray waxaan la kulmay way waxaan ka sheekeynayo oo iska sheeka ama waxa deegaanka yaala weeyo oo magaalada Qabdaarra waaqac oo iska dhacayo weeyo oo shalay dhacay oo darha dhacay oo maanta dhacayo weey in masaajid agtiisa intii lagu aadaamo waxaa la helayaa dad masaajidka weligood in ag mareen meena kulli xanayn waxa keenayeen walaalahay wax xisbinimo isku quraan baa la akhriyaa isku xadiis baa la akhriyaa dadka dadun baa wax kala sheegay dadkuna isku aqli ma aha taqaar ilaahay waxa jira oo abuuray inay maskaxdiisa in wax lagu shubo aan ogolayn ruux wuxuu ka baran wuxuu ka qaadan laasidee uma abuuraba inuu ruux bilaana daba socdo abuurkiisa diidayaba dad waxa jira lagu caqabaday kitaab hebel maxaad u dhegeysatay xisbi hebel xisbiyada dhinacyadaba labada xisbi dooni baa ahdo ama xaga ka yimaado xisbi ictisaam oo ama ku talaam ka yimaado ama ku salafa ka yimaado ama ku tabliiqa ka yimaado dad wada muslimiina oo isku qur'aan oo wada sunni ah oo wada ma garanaysaa ee wada dhashay oo waxaad arkaysaa ay salaameyn assalaamu calaykum isdahin bal iska daaya haddii waxay u daadegaysaa hal goob ay wax ku wada barteen Shaafici Ashcari Qaadir waa isku sheekh hadii la doono ismana salaamayaan magaalada ku wada nool yihiin maxaa lagu kala tagay baa kolka diin lagu ma kala tagay fikr soo raac saan u fikirayo fikr aan ku hogaamiyo saan anigu waxba arkaa dawaaq malaha dadkaas quraanka ma ayna akhrisanin baa maray hadda way akhristeeyeen garashadii muuji marka waxaad leedahay diintii iyada oo xaggan ay taalo ay rabitaankoodii oo isticmaalayaan ها سؤال هم بحين كره جماعة قلنا سوفية ده أما طرق إيه قد حدا ده بدي أن حركة ده حين به أولين كطريقة ده إيه وصل وده قادري هجامني ككبت هتشوجه هجامني يكبت هتشوجه هجامني وصل وده قادري اسمنا سلامة تبليغ والله قيب بدن بايع ده حدا ساسو كلاس كانوا غني اعتصامك تضامك سلفية دي أنتوا سببتم حي طيب أقولك تعال قرض قرصان de bulshada looma sheegayo laasan ninka aqliga leh oo garanaya asal dana way walaal ilaahay hadii laga cabsado
nin walba wuxuu rabaa inuu saldanad saldan un baa dee dadka kala isagoo caydhinaysa hogaamiyo. haddaan isku quraana nahay isku xadiisna nahay qolo way jirtaa fahanka isku si aan loo haysanin deegaanka qoladaasi fahanka noocaa kuma badnaba deegaanku wuu midaysan yahay 99 boqolkiiba 90 dalka deegaanka Soomaalidu wuu midaysan yahay wuxuu ka midaysan yahay dee madhabkii Shaaficiga ahaa caqiidada ma garanaysaa ayuu ka midaysan yahay Ashcariyada dariiqayga badaab hay ku sii wadan dariiqa waa mashrab waa nin inta soo maray baa meesha damba taga dariiqadu waa la iska sheeganaya yani anigu waxaan qaadiri matalan dawladda shacabka qaadi jiiraan iyo fahankiisi iyo ahlka baqiisi iyo ma haya ma yidi ki Shaafici baaban hayninba Shaafici safiinahan iyo furuucdan la qoray ee midabkiisu ku abtirsanaysa kuma dhaqmaynaba aqeeda ashcariyada ma wada soconayada laftirkeeda la sameeyo loo dhaafay ma jiro inaad madhabna haysato ashcarina hata meel loo dhaafay ma jirto marka caliyow allah ina barakeeye waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida maanta Ilaahay wuxuu siiyay midnimo wadada walaala wadada wada dhashay wadada wax ku kala maqan jirin dhulka ay degan yihiin uu ka fara badan yahay waxa la gudboon inay iscafiyaan inay ma garanaysa isu dulqaataan in ma garanaysa hogaanka maalinka jooga lala shaqeeyo ruux waa bashar uu khaldami karaa hadduu khaldamo muxuu ku khaldamay waxaan ka waayay jago may hunguri baan ka waayay hadii inaad la dagaalanta ma ina la soo caayana ma mudna dee ruux cadfad maalna way qaadi kartaa ruuxu ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala suuratu an-nisa atiicu allah wa atiicu ar-rasuul wa ulil amri minkum baa leeyahay kuwa idin talinay ruux hadduu dee aroortii nabadgelyada aad ku soo toosayso uu isagu hoggaan u yahay oo ninka ilaalinaya nabadgelyada isagu u xukumo haddii uu ku xukumaa ruuxaasi anigu dee jagan ka waay inaad kula booda maaha wuxuu inaga mudan yahay haddaynu Soomaalinahay dadka Soomaalidu weligood dawlad mayna arag baa la dhihi karaayo dad dawlad ku dhashay mayna ahayn dad gabadh iyo geela kala dhacaynu ahayn dawladnimadu waa sharaf waa wax lagu kala dambeeyo wax walba waxa ka qiimo badan ninka maalinka talinaya in uu mas'uul ka yahay nabadgelyada wasaaka magaalada aad ka soo toosayso ciidankii deegaanka ee hor fadhiyaan wasaaka ninkii ka xoog badnaa ama ku feer lahaa iyagii ay ku ma garanaysaa ka qabanayaan kolka dawladnimadu wax dhal gasha ma ah in la habaaramo mudna ruuxa mas'uulku ama ha jooga qabale ama meeshii ugu sarreysay deegaanka ha jooge in loo duceeyo mudan yahay haddii aad hunguri aynu ka weyno balaaya kugu dhacdo haddaad adigu baa sabaarayadi balaayadii ku soo noqon balaayada ninkan madaxda ku dhacdo bay kugu noqon waa qayb jidhkaagii ka mid oo inaad u danqato tahay marka waxaan anigu dardaar ahaan kabtaa ka leeyahay Soomaalidu ha ku baraarugsanaato siba deegaanka Soomaalida maanta nabadgelyada u haysto nabadda in la wada ilaashado shakhsi walba uu mas'uul ka ahaado dadka mas'uuliyiinta ana khalad uu kaaga iman kara mas'uulku ma khaldama karo lama laha in loo dulqaato siga laftirkiisu waxa weeyaan dadkan waa ciyaalkiisi waa carruurtu dhalay ilaahina uu kala xisaabtamay waxa saaran dee inuu ummadda u beerno jeebkiisa u furo wixii uu tari karo kii ma garanaysa hunguri u soo doonta kii xanuunsan dadkani khaaliq baa kugu dhowrayo mas'uuliyaddan aad u maada kaansaneen khaaliqa ku dhiibay marka waxaa ku saaran cabsi ilaahay markaad hor istaagto maxaad ka mudan doontaa mooji waxa deegaanku ugu yaraan 2 milyan maanta inay ka yaraan baan u malaynaa dadka ku nool ruuxa mas'uuliyadda ka saaranta ugu sarreeya ka ugu hooseeyaba ruux mas'uuliyadda inuu ka baqo yaa kala xisaabatay eega maanta dad baa dhintay shalay kuwa dhintay berina waa la dhimaani aduguna hadda geeri baad ku socotaa cimrigaaga ama 20 sano ama 30 sano ka hadhay waad garanaysaa ruuxu isgaran cimrigiisu cimri qaalib kulli 30 sano ma dhaafayo kolka waxaan leeyahay bulshada deegaanka nabadda inuu ilaashano dadka in xukuma ay naga sareeya suudoon hadduu doono uu ka sarreeyna idahu maasku muqaabal ba joogo xawla inaa hunguri ba qabala ka hayn hal isu hogaansamo bulshadu marka isma qasho yeedee meel gaaraya oo faqrigan iyo baahidan ina hayse ee ma garanaysa aqoon la'aantu inagu haysato in dad teknolojiyad samaystay manihiin dadka waxa ay wax ku weelaysan dheri waawan wax samaysan jiray dherigii iyo koobkii iyo weelkiiba loo sameynayeen nahay yaan horumar la gaari karaa kolka ruuxii markuu meesha kursiga ku fadhiisto baan hebel waa in hebel kan buu sameeyay adiga in looma diray ruuxa cumaantiisa inaynu anagu baarbaarno xadiiska nabiga muxuu alayhi salaatu wasalaam man satara musliman satarahu allah
ninkii muslim qariya ilaahay baa qarinay kolka dee ruuxu uu khaldami karaa oo cadafad baa kugu kici karta laakiin barahan bulshada ee mar walba unay dadka ka caayeen yaa kulaadu ceebiisa soo qof yaa kuu diray midda kale waxaan uu qormayaa weligiidii meesha buu kaydsamaya ku yaalla weeyo lagu xisaabi doono marka waxaan leeyahay bulshada deegaanka soomaalida ornimo yaa kulli soomaali baynu nahay waynu isnaqaanaa geel iyo gabadh baynu kala dhici jirnay nabadgelyada aynu ilaashano oo ayna isxagxaganin nina kursiga joogi maayo haddaad qabal mas-uulka hada meel ka sarreysa berri baa lagaa tegi haddii aad maanta dadka adigu ku caraatanto ood ceebahooda qofto dee berri adna waa lagu intii baa kuu taalla waa nafsi wey caqabadaha wadaadadu ay dadka kaga hayaan ayaga dhexdooda isku hayaan dareen ahaan qaabkay isu weerarayaan ilma qabatayda ah qaabka bulshada ma garanaysaa dhexdeeda ay waxa ilma qabatay la isku weerarayo oo dee magaca asmadii iyo wax walba leh ayna dareenkeeda u qabin la isla falgelaynin in halka igu celi wadaadada maxaa tiri soolaan wadaad baa tawaan saynaa haye gantaalo qarsoon baynu soo isticmaalaynaa kolka gantaalo qarsoon oo maxay ah asmaa baan isku isticmaalaynaa madaafiic war maxaa tiri wiilo oo la isku barakicinaya haye iyo xoolo la didoona la isu qalayo haye la isku dhibaataynayo waa wax bulshada haysata dad badan oo dee jamacyadan dhex galayna uu ogyahay tusaale ahaan tabliiqii dhexdiisa way ka dhacday dariiqooyinka kale way ka dhex dhacday waa wax macruuf ah oo wadaadadu hubba isu haystaan way hubaysan yihiin markay kuwan yani iska soo horjeeda meel walba ma dawladdu joogaan Soomaalidu Soomaaliya magaalada Qabdahar oo kale ninka waxa laga yaabaa wadaadka masaajidka inuu soo tii karin hadduu tagaana laga yaabo wadnaha in lagu dhufto ama u dhacaba wax ma dhacay wey way xayndaab global wuxuu gelayaa hawadiisa oo xidhan tahay khayali ma waxa leeyahay waxaan u soo joogay wey dareenkeedana aan arkay oo la kulmayba ima ilaahay baa ku dagaalka anaga marka qaarkood qayb ahaan ka soo galay anoo naftaydu dee kolay weer noqotay iyo kolay difaac noqotay way qabsatay anoo weliba yar aga haye tooka wadaadadu waxay ku hubaysan yihiin asmi iyo maxaa saddex wax bay ku hubaysan yihiin haye qaarkood dee hub muuminku iska haystaa jirto dee ruuxu inuu markii la dulmiyo ruux muuminku mar walba qalbigiisu inuu ilaahay ku xidhan yahay xadiiska nabigu lahaa ma garanaysaa muuminku almuuminu yanduru binuurillahi يعني نور الله وحكون أوريا وتصدق قلبي يا رب تومي إلهي كحنان يا عبسي وحكجد عه يروح مو من كون الروح إلى الرومي ونبى كويس الروح الدين كحبار سنة وكسيدرية روح يعني إلى عبسي زي تايول تكلموا حويا أسمع يا أسرار ما استعمالية أنا عم بان بقول يا فرتون شرخ ريا حويا ماله وكذلك كان على ياسين دير قلنا علي وحويا يقول صفير الله كنت تدري سبعة تالي شكله بيكبر حوالي قدنا هيا سيدا قرية أكيد الله قدنا هيا علي يوحس كل عرير كيجيو وحش كرر لا أنا خريا رير كحبض وضع من قبنا هنا بقولادو علي أنا مركز در أنا وحبض أنا بهير علي لاين علي هير كذا تاضو وحوين مجمل إنك مرتوى ديمش وين عايزة كنت تنوي قرن تونا دعوة قبيلة ذو ويسكدر ويدانا وحيا هو كان علماء الإسلام مركز صارت وحلقوا تلاقي العدو خارجي وقال اللي سكي عليه شكرت وادو ومعروف تدوب قارن بانو مقشن بانو ما تدوب مقارن اسمع مقشيان عام بانو مره هاي اسمان الله يدي ددك دحيس هذا مسلم كاسو adeegsanay maxaa la sugu isticmaalay oo waliba deegaankeenay qaarkii ka dhacaysa way aad bay uga dhacaysa deegaankeenu waa meesha u badiyaba shanta Soomaaliyeed deegaan maanta ka Soomaali inaga badiya baas asmadan waa la bartay asmadu waa asraar khazaratul asraar kii baa yaala deeribigii baa yaala jigjiga maktabadeedo yaala dhan bay daadsan yihiin waa hub qarsoon kolka lagu akhriyo dad lagu isticmaalayo una dhicista akaygu u dhaco akaygu ninku dilaya ma yaqaan inuu xaq u sugan yahay in kale hub dhacay way waa ku jiraafaad kolka waa sax sax mar ku sii baraarsan waa dhag kolka aan ku yar faahfaahiyo si fiican baan kugu faahfaahinaya haye cali waxa weeyaan tusaale ahaan ilaahay naga nabadgeliye nimanka la yiraahdo culimadu tusaale imaam shaafici waa la habaaray علماء يا وحود كسرنا علمي يقول ويسلم كيسة ودنت كتبت كقرن شافعية وتصلات هذا فروع ذي قرن مع الله ولا ددوه بيسين هب حق ورسينهن المقبات هيا وحاش شرتا شاكا صوماليا ذو ديان كان عن كاه عقا على يقانه لما ودادو ريه بلا لما أحمر الرفيدك
madaafiicda iyo sawaariikhda iyo gantaalada ayaga habeenkii isla fadhiya gantaalaha sawaariikh alcabraat lilqaaraat yay isu isticmaalayaan. marka waxaa leedahay laba wadaado oo ilma adeera haa habeenkii laba dhex maro haa Ay. sheeko dhexdooda deegaanka macruufka oo la yaqaanaa jirta haye koley de gobolladu si u kala saameyn badan yihiinba. sax marka cali ow wadaadnimadu waa wax aad u dhib badan. horta mid waa midoo darajadan dee culummadu ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu faatir inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. ilaahay waxaa uun ka baqa culummada. uuntu xaggay ka timid ereygan innaa keena inamaa ninka carabiyada iyo de graamerka yaqaana luqadda carabi inamaa yakhsha allaha eebawere yaxaa ka baqa uun yaa alculamaa. alculamaa jamcu caalim. caalim waa ninkii wax garanayay. culamo waa yani dadkii wax garanayay wey. culamadu yani culamaa science baad maqlaysaa ama culamaa technology. caalim ruux wax fahmaya wey. kolka qolada sidaa la yidhi qolo cali horumarkiisa ka xun ma ahayn. waxaa jira cudurro la yidhahdo amraad alquluub oo xaqdigii iyo xasad iyo kibir iyo tacajuba fani tasawuf la dhaha ka sheekeeya. hadda wuxuu u baahan yahay markii la fahmo in lagu camal falo ama haddii lagu sheego de dadku isku si uguma abuuree. matalan cali baa in masaajida alla u beydhbidhin kanoo kabtan joogaa ka xumaan sawaariikhdaa buu isticmaalayaa. ama ancaam ha kugu akriyo ama wakadaalika yaasiin ma dheer ha kuu geliyo ama yaasiinka laftirkiisa ha kuu galo ama 40 yaasiin ha kugu akriyo. kutubtii waxaa qoraysi yaa dalka taalla oo caasimadda deegaanka taalla oo meel walba taalla. culummada islaamku markay waxaan qorayeen inteeda saxda qaar badan waxaa jirta magacii kutubta intii laga qoray aan dee culummo islaam magaceedna lagu qoray oo khaldan baa jira. waa hub halisa wey. ruuxa adiga iga caliga ku dila meel loo tixraaco yaaba laga yaabaa in la helo. kani waa gantaal qarsoon wuxuu dhahayaa xalay waxaa baan samaynay isagii baaba qiranayaba xoolu qali xalay waxaa ma aragto wixii baa dhacaya hebel annagaa tuuray baa lagu dhihi. maxaa lagu tuuray waxaa lagu tuuray la haysta muxuu ahaa ina wax qalaba intii la qaada lagu tuuray ma jirin. kujaraafaadkan baa la galay asmadan baa la galay asraartan baa la galay. marka waxaan leeyahay ummadda deegaanka waliba qaybta culummada huwan nin walba god yar baa sugaya. waxa bili aadanka waxaad kula dagaalamaysa u asmaynayso eed horumarkiisa uga xun tahay ma garanaysaa waxaas oo dhan kuu geyni. waa kula shaafici waa kula ashcari tusaale ahaan ehelnimadin ma kala geynin. waa uun adduunyo yar yaroo ama magac jaah u kordhaya wey. marka arrintaas waxaan leeyahay aynu ilaahay kaga baqno gidigeen ilaahay aynu kaga baqno culumoy magaca aynu wadano aynu qalanno. tusaale ahaan nin culimo waxaad arkaysaa magac culimo wato reer yar laba reer inta isku dhaceen reer kale intuu u kacay qalab military u doonto muuqdaba aanu taagnin rag waaweyn oo deeg hebel ma dhici karee 70 jir ah wey. muxuu daadinayaa alqaatil walmaqtuul fi nnaar إذا التقى المسلمان بسيفهما فالقاتل والمقتول في النار. لبا روح مسلم هذا سوي مادان كواحد لي كل ديب النار أصحابته وين حدهن وان قرنا قاتلك محمد بالمقتول بالرسول الله عليه الصلاة والسلام كم واحد لي سوق هذا جيك بكسية كان كليل اللي محوع تني يدي سيب الله قبطي بالله marka culumadu anigu daahirkan ka arkay ma ka sheegayaa waxaan u soo joogay way waxa dhacday oo macruuf ah raga de culimada dhaxdeeda ee wax kunta ka macruuf nin intuu wiil yar gaari wata bajaaj yaa ilma yar ku dhuftay jag ilmuhu dhacay ilmuhu ordayay gaariguna ordayay ninkii si fiican buu markii hore yeelo uu sii qaaday dhakhtarka u dhigay markuu dhakhtarka dhigay iyo lacag 20 kun kor dhigay hala xaqaalay ilmii laba ilig baa ka dhacay midna waa ka jabay iligga rag waa la yaqaanaa waa 5 neef geelay ninkii 13 halaad baa laga xaqay labadii ilig oo mishana iyo iligga 3 laga qimay waan kala qaybinaynaa baa leeyahay ninkii wadaadkii loo xukuntay baa waan kala qaybinaynaa oo waa maxayo labada istidaam waa isjireen ruuxii bini aadanka ah iyo baaburkii baa isjireen misal istidaam la dhaho waxa jirta anoo ordaya iyo adoo ordaya madax isku dhafan mid walba midka kale wuxuu geystay buu
yaa looga qaadaya ama waa laysu tuuraya sidaas baan ka dhigi buuri qoladii way ka xumaatay ma aqbalayna waan xidhi mayso oran dhaaf baa lagu yiri marka horeba dowlad ma ahayn waan ku tala dhiibanay wax maxakam la dhaali jirta haddaan nabar kugu dhifto adaan nabar wadaad intaan u tagno xoogaa shaaxa siina ama laba wadaad warna kala bixi xeerka ilaahay nagu kala bixi Soomaalida marka dambe xeer hebel bay haddana sii kala qaataan qoladii meeshii way ka soo tagtay mar labaad baa xukunka lagu noqday wiilkii 20 kun bixiyay jifadiisa oo ninka nin aan ahayn soo kaxaysta qoladiina wiilkii nabarku ku dhacay jifadoodii ninkii markii wax ka socday nin aan ahayn bay soo kaxaysteen anigu waan la kulmay wiilka gaariga ninka mariyay konta kitaabu ka maray inuusan arkaynin inuusan meel lugba ku lahayn wiilku ku dhacay hadda markii hore 20 kun xalaarsin u bixiyay waxa sameynaya waayo waa wadaad la go'day wadaad ah oo isku dayay inuu inkaraba ilmaha yarka wiilka waan waraysta maxaa kugu kalifay waan ku 20 kun markii hore xalaarsin aad bixiso markan dambe aad diido aniga waxa la igu yiri wiilku saaba kugu dhacay waxba kugu ma laha kitaabka ka mar leh waa in adeerki sidoo baana sharciyada islaamku markay dhiig noqoto caaliyo dhiiga konton kitaab laga mara konton kitaab hal mari xaygo wallahi billahi talaybadi marka qasaamay dhahan culimadu kolka culimadu ma dharka ay qabto mise ruuxii de la muaamalada culimadu wanaagsan waa la helid anoo dadka qalbigooda kuma jiro wallahu alimin bidaat sudur laas anu kulli dadkii aan arkay aan la kulmay ana fiican ma ah anu waa liitaa waan sogahay inaan xumaayna waan sogahay la sadad badan oo qubkoodan daahirka la moodayo culimo ruux culimo ku yahay inuu cilmiga Ilaahay raacay way waxa ay sameynayaan ay ku jiraan markaad aragto iyo wacdiga dadka in bulshada u wacdiyayaan yaabi salahan haddaad maanta dhan cali oo khayr kaaga sheekayo warsinada iska daa war xumaanta daa war kan war aakhira jirta oo intaan ka aniga markii hortaada wixii ku sameeyo hada khayr baan ku sheegay xumaantana sideedan ola imid laase xumaantani hada waxay ka turjumaysaa wax qaab daran tusaale guriga Ilaahay ama masaajidii ninba guri Ilaahay baa la dhis bulshadii meesha deganeed yaa dhisaysa hanti baa la gelin cali baa iskala wareegay maxaa Umar baa la wareegay masaajidkii wuxuu isu bedelayaa guri nin leeyahay baa wadhaama wuxuu ka ilaalin wadaad kale waa in laga toogo walaalo mikrofoonka waxa ma ka sheegna nin miskiina istaago toogsanayo uu ka damini armaanta niyo aan bal khudbada akhriya ma muxuu ka yaabaya ninkan almay bulshadu barata ninka kolka gurigi Ilaahay lahaa sida u galay mujtamaciina qaa'id iyo hoggaan ah bulshada indhiisu ay hayso ficilkiisina uu noocaya haddana intuu ka basii daro nin laga yaabo jifo hoose inay yihiin uu gurigi Ilaahay u dhiibo awilkiis awlaalki waa adeerki waa ku jifa labaad saddex isugu yimaadaan kan uu ka sheemayana uu yahay ku kaaba aan ka fogay hadalka iyo muxaadaradaada iyo sheekadaada iyo wacdigaaga wacdi wadaadba waa iska nacide haliyo markaad nimankan wadaadada hoos u gasho wixii lagu sheegay xadiiskii macaana ayadii quraanka ahayd waxa lagu xumeeyay waxa qowl buu ahaa hadal buu ahaa hadalkii waxa lagu beeniyay ficilka waa guri Ilaahay kitaabka lagu dhaxarsaday ma ogol anigu waana guri Ilaahay hantida lagu dhisana magaalada iyo dalka dadka ku nool baa bixiyay adoo waxaan ka noqotay idaarada maamulka ama naadir bulshada ku dhiibtay ama adoo hadda doonto dhisidiisii baad hindistay kolka anu waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ayaa kun jeer culimada gole anu arkay kun iyo koow jeer ninka siyaasiga ah xagga daahirka ee maanta wax gacanta ku haya meeshu joogi hadda Soomaalida meeshu ninka siyaasiga ee ummad meelun xil u haya yaa kun jeer cadaaladda uga dhow ninka wadaadka sheeganaya ayada quraanka akhriya xadiiska akhriya masaajid horjooga ka ah ee masaajidka Ilaahay lahaa kaga been sheegaya ficilkiisa kaga been sheegaya in wax lagu akhriyo ma ogolo
in kitaab lagu ogolo ma ogolo haddii kitaab ka socdo anuu aan kitaab ku dhex akhriya ma ogolo hadduu ninkii intuu iska watago meel kale iska tago oo wax urursado la dayn mahayo waa la dabageli xarbi dacayaad wax la yidhahdaa jirta dagaalka adduunka ugu inkaaran wey midowga soofiyeti baa lagu burburiyey xarbi dacayaad waxa weeyaan hebel iyo ama propaganday dhahan Soomaalidu markay eegay maartay waxa weeyaan waxun baa lagaa sheegay oo kan oo social media intaan la gaarin magaaladii aad joogto cali oo dhalatay yaa laguga sumcadili تعقيل وقال ابو النبي عليه الصلاه والسلام وحوال يجري يشيك بريلي يو وحنبا ونصدح سعن او واتكورنت فرض العقوبات waxay dhahan baa jira ama embargo wana qabatayn regalbeedku Iran ama Mareykanku Iran uu ilaalinayaa wuxuu ka ilaalinayaa inay sameyso qumbula nawawiya bam nuclear ninka dhalinyarada ee deegaanka soo karayana ku wadaad ah oo salid ah ya hoos taaganoo ishu ka duufayaayo kuwa ya mukhaabaraada u hogtaagan oo war muxuu akhriyaa oo war waan ka kala tuuray oo war maba ogelin oo balcar waxay isugu hagaagto wax deegaanka yaalla way farqa walba oo joogtana way tilmaantahay wala balcar waxay isugu hagaagto oo hadaan walaal waxba isugu hagaagin maxaad iga faa'iid maxaad iidin ka galabsaday hadaan ka aragti duwanahay haliyo hadaad u sheekayso أنا سياسة كده وأنا شاكينا معكوا يالله هذا دان ومد ديجان كم إنه هذا هالأبور لا أنا هالأبور لا هذا ما كهال أبور ليتو أما كهال أبور في عنه أما كلاس النهاية دينا هذا قاتوي ولا الكامان هديان كأنا قد حيه بلا بهالأبور كان كاقف في عنه هاي أذيك وحكتوري أنت وحكبري وتايدي قاتية تادي إلى ضعف طيب هذا الكسيكرا إيه أنا ضدك أتصاله بالشدة حويان بالجمع waxaynu ku noolahay ninka diinta baranaya hoosta ka oranaya xagga kore daahirka ninka qamiis iska qaba maad boqota waxa weeyaan waa nin rajul diin nin diineed firqadu dooni haad ana ma kala qaaday firqada kale oo caafimaad qabta ma jirto way isku dhacsan yihiin firqa walbana hoosteeda markaad gasho dab olol ah falkaano infijar yaa ka socda ummadda nooca kolka waxaa leeyahay ilaahay intaynu u wada noqono waynu wada dambaabsanahay oon iska yarayno waxa la yiraahdo xasadka iyo xiqdiga waxa deegaanka ka dhacday oo gobolka Qurxay ka dhacday 20 sano ka hor wadaad wax dhaxmareen 27 sano 30 sano wadaadkii ay wax dhaxmareen rag aan ninkii waa nin aan ahayn oo bulshadii wadaadkaasi waa uu hogaamin jiray kamid ah إن dadku meeshu waxba la kala bartaa Soomaa yaa wadaadkaaba waa soo martay la socolaadii hada wax dhaxmaray ma jirto kale waa masaajkan ana waa wax ku akhri jiray wadaadka wadaad hebelana eeg wax ku akhriya adiguna wadaadkii waa wax ka dhageysatay way ninka aqli leh uu fahmaya dad badan oo reer Qurxay oo bulshada kollay wax ku dhacday oo hawshan qabsatayna way dareemayaan anu waxaan leeyahay maanta waa adduunyo marka arrinta ma dhibaa loo gaarsiiyo wadaadka waxaa dhibaa loo gaarsiiyo dee hal nin kaliya maaha mujtamac idil bay ku dhacday mujtamac idil baa waxa ku dhacday jaamacatu hebla wax ka soo baratay madrasatu heblo soo martay wadaniyo meeshu madrasa ahayd iskuulka oo kale ba iska ahayd oo wax baa laga bartay oo ninkiina hadee wax ka bartay hadda adigu isku dhacsantiin hadee inaad is xashishada nimanka wadaadada la dhaho waxa ku yar inta badan ku yar caafimaadka qalbiga sheekh Ibrahim la dhigi jiray sheekh Ibrahim Suuqi yaa wuxuu dhigi jiray nimanka la yiraahdo wadaadada waxay dumarka ka shabahaan buu dhigi jiray ka maqlay in aad xikmad badan buu aqal badan wuxuu dhigi jiray qoonsi ogida oo wax qoonsi dhow wadaadada ugu cali soo mugud isma feeraan sida qaalibka ah dhalinyarada ay gaantay qaadaan feerka iska dabariyeen oo dhiiga iska daadiyaan bay hadhowna maartay heshiinayaan xawad cunayaan wadaadku weligii waxaan buu hoosta ka wadi waa urgumaad sidoo urgumaadka u yahay buu ka kala intuu dhinto ku farxi waliba haduu gaari la dhaco anaga ma ogtay waagi anaga faatixada u maray baa la dhig oo niyo hada goormad la cafida waxaan moodaynay wadaadadu inay soo wada maxabaysiin oo isjecel yihiin oo de maadaama ay culimo yihiin inaysan xiqdi iyo calal ku qaad iyo aysan isqoonsanin oo ay maartay
shaaribahaas ka dhunkanayaan baan moodaynay hay waa sidee taa ma jirto oo waxaa diidaya ficilka wadaad u caafimaad qabo ma jiro wadaad u yar caafimaad qabo haddaad aragto waa mid yar xisbinimo iyo waxoogaa waxbarasho iyo aqraad gaar ah kala dhaxayso anoo walaalkaa ah oo kula dhashay oo lagaba yaababa inaad maaragtay wax bartay ama lagaba yaababa ma garanaysaa inaan dadkii bulshada ahaa ee magaalada kula deganaa inaan ahay oona weligaa waxba kaa baranin waxba kuu qabin yaa waxaa dhici karta inaana weligaaba jaamacadaad hogaaminayso soo dhexgelin ama haddaan soo dhexgalay usaad waxu wadaba ku qanacsanayn matalan aduu hal abuur baad la timid ummad baadna hogaamisaa anigu anaaba rabo inaan hal abuur sameeyo maxaa tala hal abuurkaygu iyo hal abuurkaagu dee haddaan adiga hal abuurkayga ku daba wada de maba muuqanayaba de maba madax banaanaanaya weligaa may daba socon baan kugu daba kari karaa inaad oraadba ninnama daba socotide aan isnabadgelina wey wadaadadu dhibka ay dadka ku hayaan waxa weeyaan meelay joogaanba soomaalida ka wadaanba waa dictaatoriyad waxooda shareecada islaamkuna dictaatoriyad ma ogolo shareecadu waxaa ogashay qalbi furan maskax furan ruux ma garanaysaa intee wax la baray dar ilaahay loo sii daayey haddaa dar ilaahay ruuxa wax u barto dee iska nabadgeli hadduu dar ilaahay magaalada kuugu degan yahay iska nabadgeli nidaam wasaaratul mukhaabaraat oo ila meerayso oo jamaacadan iyo anu jamaacaba miyi anu muslim baanahay tabliiq miyihi tadaam miyihi dariiqa miyihi haddaan ahaan lahaaba oo tabliiqan systemkaada adigu u wada system aan u ahayn baa tabliiqnimada waan ugu haystaa tadaamnimada sida adigu u wadato si aan ahayn baan ugu haystaa dariiqadanimada si adigu u practical ugu matasho si aan ahayn baan u haystaa ina dariiqanimadii wax adigu aabbaha iyo hooyada kugu dhalaan ma ahayna waxaad baratay oo xiriirnimo ku qaadatay bay ahayd ama tabliiqnimo ku qaadatay ama tadaamnimo ku qaadatay ama salafiyanimo marka nasidii baan u qaatay ana sidaan u qaatay nasidaad u hayso ana sidaad u hayso marka ina kala kaxee waxaan kuu qabana ma jiro hadda dadka ilaahay cali wadaan kuu jeclaa ogow marka arrintaana ma ogola arrintii marka waxay keenaysaa falkaano haddii dee aniga saan u fikiraya aad u fikirayn aynu kala tagnaa waayo aynu kala tagno isnimad gelin may waan isku soo guuraynaa saqda dhahabeenka maarta inuu lagu sugu tukanaynaa laba dagaal baa kolka meesha yaa taala alaabtii laba kala dhaxmarada marka bilaabay laba dagaal baa marka jaaga dagaal isagu waa xarbi dacaayad oo iska ilaali iyo hala soconin iyo nooca weyn in xisbiga kamid ma anuga soo ma garanaysa ama Soomaaliya horteeda ku badan wadaadada bas ma aha kala saarida waxa qofka xaq ugu leeyahay uu xaq ugu leeyahay in la kala saaro aad ma yaqaan dadkeeno salahan hadii maanta nin anigu aanu saaxiibanahay haddana adigu isku dhacno aniga saaxiibka inuu adiga kula heshiis kula noqdo ama kula sheekaysto ayaan ka xumaanaya waa wax caadi ah Soomaalida dhanka mana ninka adaa isku dhacday anigu hebel baan ahay maxaa adaa isku dhacday wada shay laakiin aniga wax naga dhaxay marka saas kale way jirtaa marka khayr Allah ka dhigo laakiin waxa qosol madan arrintan hubka qarsoon baa habeenkii la isku tuurayaa adkaar sabax wal masaa wax la yiraahdaa jirto oo nabigu noo sheegay kaleey salaatu wasalaam labada gelin ama am ha haato bm ama sabax haato ama masaa ha ahaatee in hawadaada aad xidhato yani sharciyada si guud waxay noo amraysaa markii la seexanayo adkaar lagu seexdo nabigu noo sheegay kaleey salaatu wasalaam sallallahu alayhi wasallam markii la soo tooso adkaar lagu soo tooso adkaartaasi maxay daawo ka tahay ishii carabkii sixirkii jinki balaayada ka imaanaysa wey ruux hadduusan adkaartaa isku xidhin oon hawadiisa ku xidhin heeri waxaan qalabkan casriga iyo teknolojiyadu barnaamijka diiniga ma daba socotaa ruuxa biniaadamka laba shay ka kooban yahay jasad iyo ruuxda ishu ma qabato waa antaanka oo kale jasadkuna dee waa kan waa la taaban karaa jasadku wuxuu ku koraa wax ka soo baxay dhulka ruuxduna waxay ku kortaa wax ka yimid samada marka eega jiifto caalamul arwaax caalam la dhahaad gelaysa adoo halka jooga waxa laga yaabaa xaramka joogana sarta ama adduunka qaaradaha adduunka meel ka mid ah ruuxdu aad baa u dheeraysaa ruux markuu qabriga ku jiro wuu nool yahay fiiri geeri waxaa jirta qabriga mar labaad aynu ku geeriyoonayno waayo eeg markaad saa u seexato indhaha soo qabata caalamul arwaax baad gashay caalamul arwaax buu galay dadkii dhintay istiqaaneen baad sarkaysaa kolka idinkoo wada joogay ruux xaguu soo maray kolka ruux ciid baa lagu dhababay adigu xageesa martay masalada waxbaa naga soo socdaa caalamkan caalamul arwaaxa la yidhaahdo caalam haddii caadi ah weeyo ruuxa caalamuhu baraa caalamul barzakh ومن وراهم برزخ إلى يوم يبعثون سورة النور عامل البرزخ بالله وعالم كتابة بتجلس روح آخرنا متجي الدنيا متشوق
kolka ruuxdani in la ilaaliyo u baahan tahay ruuxda maxaa lagu ilaalin karaa caafimaadkeeda yaa hor istaagi maxaa lagu ilaalin karaa quraanka sunnada adkaarta haddii quraanka akhrin maalinka dhowr beej salaadii aada tukanin ishii baa kugu dhacaysa carabkii baa kugu dhacaya asmadan wadaadadan balaayan tugno la daadinaya kugu dhacaysa magarta gantaaladan ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban kolka waa inuu ruuxu de isu soo jeedo ruuxdiisa inuu ilaaliyo مثلا إيه قاعد يروح واضح عن صوته إيه السعر باكو قدع باكو قدع حقين اللي وجين والدكتور قال له جين عادي جمي الدكتور كان عادي وحكش قيا جسدك علاج بالوجين علاج كمرك الوجين حكوا طري علاج وداوين معنا اللغة العربية مركز صومال له بتلا أما استطبيبت أما عارف ما رايدي حسمينا يا دكتور كاسين تساقع نك علماء هالك اللي قلت أنتوا قاعد إربلاشة عالي حاج عالي كو مجالس كو مدمر هاي روح ذا اللجوم وأون دين تاعي حلقوك باللابي سورة بقرة حلقوك باللابي آية كرسي آية تشينك آية إيش هي كادوا الذين كفروا يسلكونك بأبصار لما سمعوا الذكر ويقولون لمجنون 8 آية في كتاب الله الشفاء من العين آية كرسي فاتحدي مرك الروح ذو مر والبا ماشي بني آدم كان لقاها جوا الروح wadaadadu marka jidhkaagan ma weerarayaan adiga cali ruuxdaada la fariisin ma maqashay araan taqsiib uraniumkeedii ay bacriminaysay yaa la curyaamiyey adoo cali halkaa jooga lagu curyaamin على الأقل وهسي بالوجوس يدين حد هذا يسوس وتشين على الأقل فهم كاجا تشويش للجرين ضد كعدي الله دونه وحكوا قدر يكوس يدينيا هذه أصلا أنت هذا سعر تفريق بيكوس سمانين هذا دونه سعر كان ده صورة وقتها وما تدرش هذين على ملك السلايمان بيكوس سمانين هذا دونه مجا ولادي وتاني مقالة هو كان مسافرين بعد حياة عرب الديان كصومالي هي المسؤولية كرئيس هذا أولي النمام مع كلك تكونوا حلق بالشدة الديان كحل إني كلفان تعمهم أولي النمام ومن الديان كمان الصومالي ده ودن ده ها إيه وحلا هل روح حكوا برارك سنادو واللي بدأت كيار يركع إيه كعاية إيه أما وحبرشة الدنو وما تدين وإيه باللابنتهاي روحوا وكجاب إيمان كراب سون ولادك ويرن بالشدة أضل النارات يلا جاي نتكفهم بدناته لأن إلك وجود هذا العين حق ولا سابق القدر شيء لسابقة العين بالنبي عليه الصلاة والسلام اللهم صل قدر كربي هذا وحكى بعدين هيو وحكى بعدين لها كلك إيش ندوي كسامين ساعة مر والبر روح ذو وحجارة شيء كان وحبا جاري مر والبر دوا روح الربين ولا يكحريه كرامات بكذا مركها وح كرامة يوح على كبقة دي لما ينكريه روح شيء سبادو لا يكحريه كرامة يا ماموس كرامة وصحابتك ما بدنين تابعين تكابدنا تابعين تكابدنا نبني كده بيكابدنا ووح روح يعني يقينيات كيسة ضعيف كمركها حلقة تاجن لوسي حوتشين يوي مركها كرامة دوا وح جرتها وحلا ينكري كرامها أولياء نبذنا ده روح موضوع ما هي أولياء روح هذو ما قرنا يسأل إلهي كبقى يبه ومسلم بيه ولي تحية بده ولي إلهي وي وحويا ولي الشيطانية ولي الرحمن بالك ريح مركا إن أولياء ولا المتقون بالله إله سبحانه وتعالى مركا وحينا وظفران إن وضع صح إن نرعناه عبسد إلهي روحي إنه خلد منا نسكع فينا إلهي وحليه سورة العمران والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين إلهي وحج عليه بالي والكاظمين الغيظ كوا عرض قرية روح والله هذا كوا خلد وعرض إسكا خرص والعافين عن الناس بدك كوا إسكا عافية والله يحب المحسنين كوا سما فلي وحج عليه قصة وحي شاقان نين كرد عضي أو قبل أدون واحد يا يسوق وحصة ودا كلام كلي هيدي يفوت كل وحي إسكو سودي الماء يراو على أدون تجيب هذا هدو يوحي كده حتى كاو قبل أدون تهدي قبل قولي روح إلهي كحولان كصبر بارتبه هيدا أيضا القرآن كأرتاح العمران كتير والكاظمين الغيظ كوا عرض قرية عرضي وان قريب ننكي المهد عليه والعافين عن الناس كوا دتك إسك عفي وان كوا عفيب قبل دي بكل يقول المه يقول خلط بعد عصمه والله يحب المحسنين كوا سما فلو إلهي عليه در إلهي بعد حر طيب كلك رقم كاس إلهي نوشاق تد مسلمين إنه تد ولا الله إنه تد عكتين إنه سوماليه waxaynu isu dilaa inay adduunya yaryar bariba aynu ka soconayna ma ah marka waxaan leeyahay culimadu dad khiyaar wanaagsan baa ku jira aynu isu tanaasulno oo ninkan iyo maanta ummad hogaaminayo ninka maanta sumcad lahu ninka maanta ku fadhiya mansibow de ninka walaalka wax kasi
haddaad waxba ka siinaynin dee wuxuu isagu maaragtay samaysanaya ha ka burburinin oo ha kaga burburinin wax muuqda oo dacaayad ah ama ha kaga burburinin qalabkan militariga ee wadaadadu weligoodba wax soo jiray weeye wax jira weeye oo wax la qaranaya ma aha waxa elektroniga ee dadka qaarkii waa ku faanayaaba oo wax shareecadu oo gashay ma intuu xoolo qalo ku dhii xalay miisarkiisa meesha cunugu soo galayaa dee adigu markaad xir socdato dee wixii waa dareemaysaa ruux midda kale ruuya xaq u arkaya ruux siduu ruux markuu ilaahay ku xidhan yahay waa ruux ma garanaysaa ee la lamaanayo cabsidii ilaahay markuu ruux ku takhasuso oo si fiican wadada u qaado oo cabsi yeesho dee ruuxu maxaa weeyaan ma indhala'aanayo indhaha qarsoodiga u furan manaamka sirtaa la siinayaa ruuxii oo ma baqiya min an-nubuwwati ila al-mubashiraat wi nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku waxa weeyaan waxaa jirta sideedaba culimmadu shareecadu islaamta la sheegtay oo basiire la yidhaahdo waa aragti gaara matalan ruuxan weyn dhalayahay waaba dembe laase indha qoorsoona u shaqaynayaa jirta waxbaa loo sheegayaa saa yeel baa laleeyahay waxaabaa dhacay baa oo iska jiifaa laga yaaba in waxaabaa dhacay lagu dhaho dadka wax karabdaar la dhaha iska jira wax cabsidan ilaahay ku imaanayaa jira marka waxaan leeyahay culimmadu maantana waa dunya berina waa aakhare nimanka siyaasiyiinta ayna ka xumaanin ninka siyaasiga ee ummad maanta hogaaminaya oo Soomaali ku hesha wuxuu hayay uu qaybiyay al aqal macal haduu qabiil ku qaybiyay cadaalad sameey bisjid nin walba iska sii jeediyay kolka nin walaalka oo soo barbaaray oo magaalada aad ku wada dhalateen joogtaan oo deegaanka aad ku wada dhalateen ona qabataan saaran wuxuu abuurayaa ka burburinin hadaba gelin dawlad matid nabadgelyo kama sugaysid haddii matalan masaajidka uu ku daayo oo hal abuur kala samaysto hadduu kale dad kale muslimiin oo walaalada la socdo haddii masaajidka la yaabo intuu dhibaato badan kaaga yimid oo masaajidkiiba kaaga duday dad badan waxaa jira masaajidda ay u maganaysa joogeen ka duday dhalinyara oo xisbi walba oo axsaabtan aan sheegaya kamid ama garabyadan oo adila doona qaar baba magaaladiiba uga tagay qaar baba ka tahriibay gobollo kale u galay markuu arkay de meesha dhibaatada taala intuu maskaxdiisa dhaawac garay qaar baa inta iskaga tageen meel kale hadduu doono waxbarasho u doontay oo caalamka galay waxaasoo dhan wuxuu ku arkay dhibaatada meesha taala marka waxaan leeyahay culimmadu hadalka macaan ay nagu leedahay aayadda qur-aanka inoo sheegayso xadiiska inoo sheegayaan ha ka dhabeeyaano qabyaaladda diinta ha ka daayaan qabyaaladda dee la wada arko ee walaalkaa leh wiilkaa leh in adeerkaa leh xigtadaa leh ee ree hebel foge hebelkan weeye hebelkan wey ilaahay addoommadiisani dee adiga ma garanaysa hadduu ilaahay maamul kuugu dhiibo maanta aad madax ka tahay shareeca diinta islaamka haddaad mansib ma garanaysa duli u hayso addoommadan ilahay in loo cadaalad sameeyo rabaa qabiilku dee litacaarafu un buuxa qabiilka iyo qabyaaladana in la kala gartaa muhiima ruux hadduu qabiil ka sheekeeyo qabyaalad kama sheekeynayo qabiilku waa nasab waa in la barto tusaale ahaan qoys taariikhdii baa qoraysa marka taariikhdii nin walba xilligu soo galay bini aadamku xilligu samaysmay xilligii ma garanaysaa ee xaawa timid xaawo macnaheedu waxa weeyaan bilayn culimmadu midda ninka hareereynaysa ninku markuu haweeney guursado taladiisaa lagu dhagayaa caali markuu gabadh guursado dhab baa lagu hayaa beelkeen gurikeen caruurti kan bax sida xawaan waa tii hareereynaysa aadamna waxa macnaheedu taas xawaa yaxwi bay ka imaanaysaa aadam waxa weeyaan aadam waa kii maarsana maarinka ma iyo luqad carabi ahaan noqonaysaa kii asmarka ah af carabi marka hadii lagu sheeko kolka labada ruux baynu ka soo faracnay bini'aadamka dunida ku nool 8 bilyan buu marayaa baa 2 bilyan barbar raga marka inaynu isu dulqaadan dad walaalayno haddana mar laba aabaheen waa nuux dadku xaam iyo saam iyo yaafid buu gelayaa tusaale ahaan dadka eega ku nool ma garanaysa dadkan carabta iyo dadkan israa'iiliyaanti iyo dadkan eega geeska afrika ku nool qaybtan Ethiopia Soomaaliya gidigood waxay gelayaan saam xagga abtirka saam bay wada gelayaan xaam dadkan afrika ku nool ee mitanta adag eega dadka Ethiopia ku nool kale waxay noqonayaan dadka eega jareerta dhahno ama dadkan eega gambeelaha kale iyo dadkan Soomaaliga ku baday waxay noqonayaan xaam adad madow watan adag dad waxaa la jirta yaafid la yiraahdo dadka yaafidku waa dadkan adduunka u badan Hindiya Aasiya qaybteeda ku nool in China le Yurubiya le dadkan deegaanka saddexdiga kama hadlay dadka saddexdan buu ahaa ambiyadu sidoo inta badan waxay ka soo baxayaan saam haddana markii hoos loo soo daadegay nabi Ibrahim la soo galo xawiyaan nabi Ismaaciil baa nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo ambiyada lagu khatibay ka dhashay inta kale reer bani Israa'iil bay lidaalika reer bani Israa'iil iyo dadkan Soomaalida iyo dadkan Carabta istir ahaan dadku isagoo dad yar baa shalayna yimid oo culimadu in badan ay leeyihiin 6,200 sano la jooga dunida qaar badan baa xadiis inta isku dardareen daciif waxay leeyihiin 7,000 baa la joogayaa qiyaamada xilli dhici ilaahay baa lase waxay leeyihiin 7,000 baa la joogayaa 6,947 sano tagtay 53 sano baa dunida cumrigeedii intaynu calaamadii waa wanaag dhici lahayn meelaha yaaba ka hadhan sidee kitaabka la dhaaftaa walxaawi soo qoray kitaabka waxa qoray Jalaaludiin Suyuuti al dhawr kala internetkii baa la haystaaba
ما بقي من عمر الدنيا بعد كرت يعني كون كان انتو سي جوغي انو كما ورين كونكو وينغا هوري إلهي وحكو لي سورة بقرة وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ملائكتهم حي كو قرتي إن آدم وكإيمان دون ديقدادين يفساد وحي نغو هوري جين حن بن سن مخلوقا بين نغو هوري جينكو وينلو نول يهيب جينكو waxaan anagu martay ugu nahay dalma aadamna teknolojiyada daawada waxbarashada nooca qaybta diiniga jin rasuul lama soo dirin ama nabi ah taanu garanaynaa de qulxiya ilaa anna istamacna faru min al-jinn sidii barnaamijka diiniga ah jinku gaal iyo muslim buu leeyahay inagu inaga qaata culimada waaweyn ee kutubta akhriyaysa dhanka ay ka dhageysto taariikhda la yaqaan oo dad macalla ilaahay tusay baa jiro kolka waxaan taariikhda u gelayaa aan ku soo gabagabeynayaa adduunyada nin walba iyo yarbu jooga eegana waaba dee qiyaamadii baa taagan calaamadii waaweynaa ee unbaan sugayna inuu magarasa dajaal soo baxo inuu magaranaysaay mahadigu yimaado inay magaranaysaay yajuuj waajuuj soo baxaan in meeshan dagaalkii weynaa u dhaco in magaranaysaay cadan oo naar ka kacdo in qiiqii dukaanka u yimaado waxyaalahan baan sugaynaa marka inaguna ma inayna gaadhin baa u badan tahay kolka culimo badan baa aaminsan 53 inay ka hadhan tahay be waa koonka hadda jiritaankiisa laga hadlay koonkan intuu jiray xadiis iyo aayad looma hayo lafa waxaa jiray ayaga adduunka laga yaabo in la soo saaro lifaas bini aadan ma ilma aadam shalay buu yimid tuqi aadam iyo xawa shalay bay yimaadeen waaba ka 7,000 bay joogeen ba lagu leeyahay 6,000 iyo waxbay joogeen leeyahay adduunyadan xin baa ku noolaa bin baa ku noolaa sin baa ku noolaa lafay dhulka kaga tagay waa kan Ethiopia ku 994 waxa laga helay lafay lahayn 4 milyan oo sano ka hor bay noolaan bini aadan ma ahay kolka insaanku waxaa la dhahaa aqadu aalatin ala ardi baa la dhahaa koonka shay ilaahay sameeyey shayga ugu cajabsan ama isugu xidhan wey marka waxaan leeyahay walaalayaalow meesha shalayna waynu nimid berrina waynu ka soconnaa cimrigeennina tagba anu iga 40 sano jiraayo cimri ima baxadhin ba haddaan sii nool 23 sano nin walba cabsida ilaahay baa ku furan waxaynu nahay miimari salahan miimariga haddaad ku duubata khayrna khayr buu soo gudbini haddaad shar ku duubtana shar buu soo gudbini haddaad masaajka gasho oo dadka khayrka la saaxiibto oo wanaagga ka shaqeyso naftu way raaci haddaad xumaanta dhegeysato oo meel xumaana la hayana naftu xumaanta bay raaci kolka inagu waxaynu nahay miimari free ama magaranaysa daakira free yani aan waxba ku jirin banaan oo u baahan in khayr lagu duubo kolka aynu guryahan ilaahayna dadka aynu fasaxana culimada nin guri ilaahay dadka u diidan ayad baqara ku jirta waxay leedahay waman adlamu mimman mana'a masajid allahi an yudhkar fiha ismuhu wa sa'a fi kharaiha ulaika lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim ayada macnaheedu wuxuu noqonayaa yaa ka gardaran ruux diiday guriga ilaahay in wax lagu xuso oo guryaha ilaahay baabi'inaya oo ma garanaysaa duminaya cadaab adag buu leeyahay ilaahay iyo hog markaad guri ilaahay dhisay ummadii islaamku sameeyay intii hoggaan ilaahay kaaga dhigo kii maskiinka inuu ka hadlo u diido kii dadka wax ka wacdi ilaahay u diido guri waa xisbi oo dadka aad kala qaybso ummadii nabi maxamed ee amaanada kugu ahayd hadda dhibka waxa laga yaabaa inaad baraarugsanayn guri ilaahay baana ku aftooban ummad ilaahay samaystay baa ku aftooban bulshaduna hadda hoosto bay ka xaman wuxuu sameeyay ma arkays hadda wacdi maanta oo dhan hadal macaash shubtay ficilkaagiina masaajkii walaalkaa iyo inadeerkaa iyo in hebel iyo jifadaadii baad u dhiibtay hayso waa laguguma ba haystay adduunyo ku qabo war maalin aan ka hadlo war maanta waan baahnahay waraanka masaajid waxaa ka dhacday magaaladan qabdaar nin bay war walaal wax ka sheegtay in nin madariyiin oo jifayiin aan dhow bay ahayd waa loo diiday rajabcadi laga baxay afka iska furtay magaalada qabdaar ku soo shirtay waaqicad maal ma fogaan bil iyo bar laba bilood ka badan intii laga joogo marka anigu waxaan leeyahay nimayahow waynu soconaa aakhiraynu u soconaa qiyaamadii baa sideedaba u taagan dad muslimiin aynu nahay ummadda sideedaba hoggaankeedu waa culumo alculamaa warathatu lambiyaa baynu garanaynaa niyo waxa aad xambaarsan tahay diiniga ah qowlkaaga ficilkaaga ha ku beenin ta dadka waana u sheegto oo wiilkaagii meesha dadka tuji dhahdo
oo wiilkiisii dhahdo oo inadeerkaa dhahdo dhalinyaradii dee magaalada kula dhashata way kaa carari xadiis waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yuldaqu lmuuminu min juxri maratayn shalay haddaad dhibtay shalay hadduu qalbigayga kuu xaadhnaa shalay haddaan ku jeclaa shalay haddaan kugu qanacsanaa maanta kuguma qanacsani maanta waan weynaaday maskaxdaydu way furan tahay waxaa weeyaan anigii baa raba inaan diwaan weynaado wax soo saar yeesho anigii baa raba hal abuur inaan wax ku keeno haddaad adigu igaga tala gasho shalay markii aan yaraa inaan ahay adigu shalay markaad wax akhrinaysa waad yarayd maantana nin weyn baan tahay aniguna nin weyn baan noqday kaamaba yariba aqoon haddii la dhaho igaba aqoon badnow waxaaba laga yaaba inaan kaa aqoon roona aynu sunnaxno oo aynu sunnaxarisanno guryahan ilaahay baa lehe aynaan ficilkeenna iyo qowlkeenna isku beeninin oo ilaahay aynu kaga cabsanno gabagabadii waxayna saaran si guud waxaan ugu soo gabagabaynayaa anugu dadka muslimiinta ee ahlu tawxiidka waxaa weeyaan cafis baygay ruuxan wax dhib oo dhan waxaa weeyaan cafi baan leh ruuxan anugu dhibee wax iga tabanayaan cafis baygay aniga gaar ahaantayda ka maxamed cumar gaab ahaan waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan deegaanka dadka ku nool ummadda deegaanka ku nool waxaan leeyahay dalweynaynu ka midnahay calan baynu kaga midnahay ciidan baynu kaga midnahay ciid baynu kaga midnahay juqraafiga UN-ku iyo waqtigii dee United Nationska la sameynaya 46 baa sidaa inoo dhigay marka midnimadeena aynu ilaashano waxa weeyaan dadka aynu weyn aynu ka midnahay la wadaagaya waa calankii waa ciidii waa ciidankii waxyaalaha dadku yacni ka midaysan yihiin baa jirta waxa inagala dhaxeeya dadku nina waxba ma garan laha ninka maanta waxa laga yaabaa meesha ugu sarreeya fadhiya ka ugu hooseeya inay isku sii u fakarayaan laas caqabad baa ku haysata marka waxaan dardaaran ahaan uga tegayaa ummad mid ah shacab mid ah madax mid ah bulsho mid ah iska warhaysa aan xasadku inaga dhiciyo isu dulqaadata cal aqal haddaad ruuxa xastayso xasadka ficilna loo bedelin oon ruuxii bedee adoo qalbiga wax ugu haya aad ficil ugu bedelin ama aad dagaal ku qaadin ama afkiiba aad ka hadlin ama adinkiiba oo nima yahow dad mid ah yaa wax noqda dadka hoggaanka inuu ah meel joogaba madaxda inuu qaban inay hoggaamiye in la isu dulqaato inaan wax la iska sheegin inay kiina hebelaa la isdhihin ninkaad cawray caayayso waa cawradaadii waa madaxdaadii tay ninkaaga madaxdaada caydaha dee maxaa isu sheegi ninka walaalkaa haddaad jagada uu maanta ku fadhiya aad quuri leedahay haddee waxa weeyaan ilaahu jaga kale isii dheh bilaaba maslaxaba inayna ku ahayn mas-uuliyaddu waa wax culus heerku waxa weeyaan waxay dhahaan ninku waa wasiirka arrimaha dibadda gabadhuna waa wasiirka arrimaha gudaha carruurtuna waa baarlamaankii baa la yidhahdaa midnimadu halkaa bay ka soo askuntaa waxay u imaanaysaa faamilkii bay soo kacaysaa jirib qoys qabiil gobol deegaan saas bay u imaanaysaa marka nima yahow haddaynu nahay dadka ku hadlaya af soomaaliga dhul ballaadhanna waynu haysanaa diin midana waynu haysanaa dhalashana midana waynu haysanaa aynu iska dayno wax ina kala kaxeeya ma jiro waxa ina kala kaxayn karaa waa hal shay waa saldano nin ruux bini aadana u daydayo ama wadaadnimaha u daydayo ama siyaasadha u daydayo saldhanadaasi ninkii jooga war wix lagu tari karayo duca ha lagu taro ha loo duceeyo la isu dulqaato ha la isu dulqaato ha loo duceeyo ninka maalinka dadka hunguriga u haya hal dhaw walaalo warna maanta dee waan ku walaalkana tahay war wax ma degan adaa wadankii dee mas'uulka ah soo ma war maanta dee maxaad ugu tari kartaa way hadaada waxba la weydiisan in dadka baahi badan baa jireen shab haw iska qarso laazaynu baraha bulshada intaan soo qaadno oo isna sabcayno oo hebel ah oo kan busameeyo hebel wuxuu sameeyay maxaynu ka qaban inagu maxkamad maxkamad ilaahay ma taagnin ogow maxkamada duuno meesha ka qabanna ma jirto maxaa kolka ka faa'iiday heebta hebel caybtiisa qofidiisa mid kale ruux xilka mu ku waarahayaa haduu qabala joogay debri buu qabala iska tago oo iska dhimanay ma iska sugtid inta yarta xilka ayaa ku dhibays war iska sugo dhimanay dhimashaaba soo socotay uu iska tagi xoolaha waa laga wada socone berri waa laga yaabaa in aduguna wixii hashee waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ilmaadeerayaalo waxa weeyaan dad samir hal yeesh dad wada dhashay baynu samir aynu yeelano aynu soo dul qaadano aynu iscaafino kiina ummadda u talida marka u haya aynu ma garanaysaa wuxuu doonay inagu sameeyo ninku sidiisu haduu amri yahay gaalnimo cad in lagu arko mooyaan lama si toos looga mahrimaan karo war xumaan haddaad adigu aad ku ogtahay xumaantiisa sharcidu ma ogola in banaanka dadka loogu tusaaleeyo
dadka ilaahay baa asturay adiguna iska astur midda kale adiga muxuu kaa haystaa masabkan ilaahay baa u dhiibay hantida ummadda hadduu isagu si khaldan looga u dhacday inuu loo isticmaalay hantida adu mas-uul ka mid isagii ilaahay baa ka xisaabtamay adigu intaad qaxqabaad qaad ka soo celin maysid waxaad u sheegay soo inaad bulshada aad kala qaybinaysa ma hebel baa dhul dhacay hebel baa lacagta khasnada kala baxay hebel waxaan isaga hore ruuxu in yaro cimriyaana nool wuxuu qaatay isaga baan cunaynin xaguugeyn ruuxu xaguugeyn maalmo yar baa caloosh lagu weynayn maayo cimrigana lagu dheerayn maayo waxa ku sugayna waa qabr kan ummadda marka meeshu dooni baa joogay madaxda waxaa saaran war dadkani waa wiilkaagii cabdiha iyo gabadhaadii caaisha ahayd ya waayahay aad baad u mahadsan tahay sheekh maxamed cumar waxaan rajaynayaa bulshadu inay wacyigelintaasi insha allahu in ilaahay ku anfici doono intii qaadato inay qaadato yaase kasii muhiimsan wax sheegaaga iyo waanadaada maanta saaxiibayaal halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii uu maanta nala joogay boodkaasigu nagala qayb qaadanayay saaxiibkeen sheekh maxamed cumar waxaan idin leenahay soo dhowaada gol studio mar walba cid walba uu furan yahay ka wada hadalka bulshada iyo waxusheegeedu waxaa weeye waan u diyaarsannahay waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu